السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرامج كنت حناها السيرة طبعا ما دام إنه صار من سنة كيس هجرية سنة كيس كلاد هجرية إنه بلا بينه طبعا سيدين مقتنع السيرة هذا صدح سنون بقينا عرسن صدح سنة كده ويدمان دون إن شاء الله ونرجعني إلى لابلد كده إن شاء الله وكوزو قبين دونه هذا بقى ما أنت هذا بقى أنت هنا سنة كيس كلاد وقلين طبعا برامجير عمرك جارة إنه صدح قلين دونه كاسو أنا سنة كيس كلاد هجرية أنا أهين لكن هذا ما دام السيرة رنبا أي رسولك صلى الله عليه وسلم كينيسو حلقتنا هي حلقة سوصعدة إن شاء الله كورم دونا معجزوينكي رسولك صلى الله عليه وسلم أينو كورم دونا ما دام السيرة إسيق بكبونيسو سيرتنا ما دام نسيرنا مننا طبعا وحق من إننا مركا قادنا معجزوينكي رسولك طبعا سيرتنا ويديارية شخص القادنا هل كان مركو مريو قيبتنا أنو ما أنت مرينو وحو كوحكسية مركا معجزوينكي رسولك سادرتيد ما أنت وحن بلابنا معجزوينكي رسولك صلى الله عليه وسلم هذا إريجا معجزو طبعا وإريجا عربية أصل أهنا وحو كيميد إريجا عربية كاسو عجزة تاسو كدغن شيء مركا لأودي كرواي أما شيء إن لقبته لأودي كرواي سيدا درتيد معجزنا وحي كدغن تاي شيء بني آدم وأودي كرواي إنو قبته sidoo kale ujeedada mucjisaduna waxa weeye tabcan in la qadeeyo qofka uu ilaahay u soo diray inuu rasuul yahay in la qadeeyo waana sunnada ilaahay ma jiro nabi iyo rasuul la soo diray illa haduu jiro mucjisada markaa waa la soo siin jiray mucjisaduna waa mid kamida waxyaabaha qadeynaya nabigu inuu nabi yahay ama rasuulkaas inuu rasuul yahay mid kamida weeye waxyaabaha qadeynaya mucjisaduna طبعا ما aha shayga kaliya ee marka nabinimada marka rasuulka cadeynaya shayga kaliya ee marka nabigu inuu nabi yahay lagu garanayo shayga kaliya ee cadeynaya طبعا mucjisadu ma aha bal طبعا hatta waxa u firsata bal saxaabada waaweyn oo bukar inuu islaamnimada qaato mucjiso arkay waa maya cali mucjiso arkay waa maya saxaabadana sidii u badan yihiin marka deegto طبعا dadii marka mucjiso inta arkeen sida ku islaamay ma aha hatta waqtigeena dadka soo islaamaya badankoodu dad mucjiso arkay ma aha arintaas marka ka dhigan in mucjisadu ay tahay shay iyo qayb kamida waxyaabaha nabinimada rasuulka cadeynaya mid kamida inay tahay waxyaabaha kale ee tabcan rasuulku inuu cadeynaya inuu rasuulka ilaahay yahay ama rasuulkaas inuu nabi yahay waxyaabaha cadeynaya ee kale waxa kamida ay marka dadka qaar ku arkaan dabiicadiisa run banaantiisa qaabku u nool yahay iyo sidoo kale farinta uu sido iyo wax ay ka hadlayso القرآن كان طبعا مركا أتفيرسو القرآن كواحو إنه شايغا فرين إن إيسان هاد إيجار المعجسدو إيسان مركا وحبو ترين تدوغا كبير كبادن لكن القرآن كواحو إنه شايغا إن المعجسدو أي لابقلو أي وحطرتو أي لابقلو أي وحفا إيديسو وقلدو كوبادو واتدك مركا ورب إيمان كلاها كواسي مركا أي إيمان أسيا إيديسو يسدو كلا تدوغا مركا مسكح لفرين داقاد دوني إني حقد أوغادان كواسي المعجسدو ويقاوسها سيدا درتيد معجزوينكي مركا رسولكينا صلى الله عليه وسلم رسولكينا نبي محمد صلى الله عليه وسلم لسيي طبعا ومركا وارن اديا وحيسا بدن علماديني هورنا كتب واوين او مركا او غارا اي كا قورين gaar ahaan kutubta laga qoray mucjisooyinkii rasuulkana waxa loo yaqaanaa dalaa'il an-nubuwwa oo marka kutub laga qoray ayaa jira labada kitaab ee ugu caansan ee marka ka warramaya mucjisooyinka rasuulkana sallallahu alayhi wasallam waxay kala yihiin oo kala qoray marka kitaabka la yiraahdo dalaa'il an-nubuwwa ka soo qoray Abu Nu'aym al-Asbahani iyo sidoo kale kitaab kale ee la yiraahdo dalaa'il an-nubuwwa ee marka qoray al-Bayhaqi gaar ahaan waliba dalaa'il an-nubuwwa ee marka al-Bayhaqi uu qoray waa kitaabka ugu caansan dabcan waqtigeena markii kitaabka la daabacay waxa uu noqday 12 mujallad ama 12 volume ama 12 kitaab marka iskarab yaala ayuu marka noqday imaam al-Bayhaqina 12 kiisa marka kitaab 12 ka volume wuxuu marka uu ku duwan karanayaa oo uu sheegayaa inuu marka uu ka soo dhax saarayaa Qur'aanka iyo Sunnada in ka badan kun mucjiso oo marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam la siiyay sidoo kale qaalimkii weynaa al-Haafid ibn Hajar kaasoo marka dhintay 722 hijrada isaguna marka dabcan ahaan marka qaalimkii ugu weynaa ee marka muhaddidka ahaa isaguna marka waxa uu soo qaatay hadalka Imaam an-Nabawi wuxuu yiraahdaa waxa la diiwaan galiyay marka in ka badan 1200 mucjiso oo rasuulkiina sallallahu alayhi wasallam uu lahaa waxa 1200 mucjisana dabcan culimadeena marka waxay kala soo dhaxbaxayaan marka ahadiis fara badan iyo dhacdooyin sirada ku sugan iyo kala soo dhaxbaxayaan tusaale ahaan oo kale تيح مركا لبضة أو كلا تلاقي بيه مركا فرع رسول الله صلى الله عليه وسلم كسبح جري سيدا كررنتي كود أهم مركا رسول الله قيمة كلمة البؤر رسول كيري يدعى ذو البؤر على وقتي ورسول كتوجي طبعا يدك يدو أكليات سجارة لا إيجو طبعا يدا أيام محتسعيد حتى سيدا كلا وحامل تساعد حتى رسولك نجري تانكيسا تبيعات ديسا أخلاق ديسا قابك أودك مجري قا إيا مركا نظامك أو مركا وحوك لتبري جري إيا نروشي سؤرن أيا مركا رسولك إنه معجزة أرنتانا طبعا وحاب إن نوقة تانيسا عالمكي مركا قانكا ها إي مركا أندلوسيانكا ها ابن حزم كاسو أنت مركا أفر بقول كنتن لحظة يجردا أيا مركا سوغا أرمان معجزينك رسول صلى الله عليه وسلم وحاو يري حدي الرسول كينا أنا معجزك لآن لسين لحين أو كليا معجزة آنون مانتا اللي نوسين لها نولوشيسي إيا سيرديسي أو كليا حدي مانتا معجزة آن اللي نوسين لها سيرديسي أو كليا قفكو عدو أخريو أيا أوقف اللانيسا أو إن مركا رسولك ونبي هاي سيرديسو كليا قدينيسا نبنمديسا هادالكا ابن حزمنا رنتي آدي أدبو حقوياهي أرنتانا حتى إنغان مانتا هالكان مرينا أيا دريمينا سواتو سيرد انتا سو دعضا إيو نسو قاداني انتا سو دعضا والبو مركا ديكتو إت قيميسو إت سوقت إرادو قيميسو أرن معجزة أياك طبعا كاغا موقانيسا هادابا كوني لبدا بقولي معجزة إيه كوني لبدا بقولي معجزة إيه كبدنبا ما دام إن طبعا دمانتود هلكن كسو بندي كرينين هادنا ساسيتاي بل كوني لبدا بقولي معجزة وحنا مركا وحنا أكل جبيننا أن أكل قيبيننا طبعا قيبود شخص القدم مركا أكل قيبينية طبعا قيبود بين أكل قيبيننا طبعا قيب والبنا مركا قيب والبنا تصليل بين كونيتونا تحسنا كمرجنا مركا معجزين كرسول كسيدا قدرنا عين طبعا كقيمة يوحى هاس منيا أم لكن مركا نسج يا سيمر كان لسوق سوقه بتاعنا إنك أقيميننا بدأ إنه أكل قانو طبعا قيبض أو متكس تعبه أي مركا وحوس إمانيان قيبت كوبانا وحوية معجزة رسولك أكوساب سنة وحيابها آن نولين تصلحانه كله وحيابها دك حانت أيه معجزينك أكوساب سنة أرنتانا وحا قدانيا حديث كان مركا كجرا صحيح البخاري كاسو شيغيا إن رسول صلى الله عليه وسلم إلا حتى وحان حسوستا أون قرنيا أقح إسلام جري مالن والبا أون هلكا سو مرو إنتي أنا نبي إنتي أنا لإي وحيونين وقتي أن ما كجوغي أقحي مالن والبا إسلام جري وأن قرنيا sidoo kale waxa jira xadiis kale oo markaa saxiixa oo saxiix bukhari ku jira oo ibn mas'uud uu leeyahay waxaan marka qaar wax dhac jirtay oo maqli jiray cunto uu rasuulku u cunayo cuntadaas markaa afkiisa ku jirta cuntadaas markaa tasbiixsanaysa sidoo kale Abu Dhar al-Ghafari ayaa isna waxa soo warnaya oo uu yiri maal aan rasuulka la fadhinay maalintaasna markaa koox saxaaba ayaanu ahayn maalintaana waxaan ugu dhax jiray Abu Bakar Umar Uthman iyo Ali iyo saxaaba kale ayaanu ahayn anagoo markaa rasuulka la fadhinaa ayaa rasuulka sallam qoroox dhagaxaana ayaa markaa soo qaaday gacanta ku qabtay rasuulka soo gacanta ku haya dhagaxaantii markaa qorraxa ayaa dhagaxaantii waxay bilaabeen in Ilaahay ku xamdiyaan dhagaxaantii ayaa tan rasuulka sallam Abu Bakar buu dhiibay markaa Abu Bakar dhiibina wali hadana dhagaxaantii way sii wadeen Ilaahay ku xamdinayeen anaguna waan maqlaynay hadana wuu ka qaaday Umar buu dhiibay dhagaxaantuna wali way sii xamdinayeen hadana wuu ka qaaday Uthman buu dhiibay dhagaxaantuna wali way sii xamdinayeen markii dambe ayaa rasuulka sallam uu ka cayo uu tagay dhagaxaantiina meesha iska dhigay markii rasuulku dhaqaaqay ayaa tan dhagaxaantii markaa way joojiyeen hadalkii markaa إلى وحمدك الحمد لله دي ويجوجيين حديث كان مركا التربية سوورنيه كتاب كان معجم الأوسط sidoo kale musnad imaam ahmed waxa ku sugan in rasuulka sallallahu alayhi wasallam isagoo maalin dacwad siinaya oo marka dacwadda islaamka marka u gudbinaya hogaamiyayaasha iyo marka odayaashii qabiilka loo oran jiray banu amr banu sa'sa'a isagoo dacwad u gudbinaya ayaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri maxaa ninkii marka suldaanku ahaa badoonaysa inay mucjisa aragto ninkii marka qabiilka marka suldaanku ahaana waxa uu yiri haa buu yiri markaas rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu ku yiri geetimareedka halka ku yaal eeg geedka u yeedbu ku yiri ninkii marka madaxda ahaa ayaa marka geedkiiba u yeeray saxaabiga marka xadiiskan soo warinaya waxa uu yiri geedkii ayaa marka soo dhaqaaqay oo soo gurgurtay ilaa marka uu soo hor istaagay ninkii marka reebano aamirka hortooda marka rasuulku uu yiraahdo geedkii inta rasuulku la hadlay halkaaga ku laba noqo geedkiina marka meeshiisii uu ku laba noqday ninkiina marka halkiiba markii dambe uu ku islaamay arintuna marka inoo muujinayso tabaqniyaduna in marka mucjisadu ay marka qaar ay wax u tarto tidooga maskaxda furan marka sida daacada ah u doonay inay wax u ogaadaan sida darteed mucjisooyinka noocaas ah marka ku saabsan waxyaabaha ana marka nooleyaasha ahayn marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu mucjisa ku sameeyayna dabcan way farabadan yihiin dhowr kaamil 4 milyan soo tilmaanay oo kaliya ma aha waxyaabo farabadan marka waa lagu dari karaa laakiin qaybta kood marka waxa weeye waa mucjisadii rasuulka ku saabsanayd waxyaabaha ana marka waxyaabaha ana noolaha ahayn dabcan hatta seen xalqadiina ku soo maray markii masjidkii rasuulka la dhisay geedkii marka la jaray marka intuu marka uu ooyay isagoo كم رجيسن إن هذا الرسول كممبر لورد سي رسول كممبر كلا أفور دونه كيت كأفول جري سحابة يجوا ولا أركيا رسولك أنتو هب كسيه مركدا بقى مصي عرنت استمع حتى معجزة قيبتني سوق لكرتا هرنا من أصوم الرأي قيبت اللبان وحويه ومعجزة رسولك مركا كوساب سند رسولك إيه مركا حيواناتك أحمرتي معجزينك مركا حيواناتك كوساب سنة طبعا آدي أب أفر بدينهن إيجنا مركا تن لورد صلا أنو كسوق هذا النوع حديث كتير صحيح البخاري وحو شيغيا مالنتي خيبر ان مركي الرسول صلى الله عليه وسلم او خيبر فرتي اي مركا هلبك لو كاني هلبكي مركا رسولك او شيغي انو سميسن يحيى طبعا هورينا او سو مريه sidoo kale musnad imaam ahmed iyo sidoo kale musannaf ibn abi shayba oo dhintay 253 hijriga isna markaa waxa ku sugan ay markaa soo warnayaan in maalmaha kamida rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo markaa misaajidka fadhiya oo misaajidka oo soo galay markaa neefkiilii oo soo galay neefka markaa geela ah oo ordaya sidoo u soo ordayay markaa ayaa madaxiisa waxa uu saaray laabtii rasuulka ayuu saaray geelina markaa wuxuu bilaabay inuu shanqariga markaa qayla ka soo baxdo iyo sidoo kale oo hinbu bilaabay arintana taban waxay ka dhacaysay saxaabada hortooda ay ka dhacaysay markaas rasuulku sallam uu yiri ninkii neefkan geela ahaa iska lahaa ha loo yeero geelina neefkan geela ahi qiso ayuu sheeganayay markaas ayaa hadaba waxa loo yeeray ninkii neefkan geela ahaa iska lahaa ba loo yeeray markaas rasuulku yiri maxaa idinka dhaxaya adiga iyo neefkan geela ah arinta idinka haysata waa maxay ninku markaa isagoo yaaban oo markaa wuxuu sameeyay garana ayaa waxa uu yiri rasuul allah waxa dhibaato ay ma jirto neefkan geela ah waanu ku shaqaysan jiray markii dambe oo shaqo kabka noqdina muxuha biya ayaan ku soo dhaansan jiray haddana xataa biya imika kuma dhaansan karno sadarteed xali waxaanu ku aansanay inaanu gooracno oo marka hilibkiisa aanu kala qaybsano ninkii neefka geela iska lahaa daba markuu sida yiri ayaa rasuulka sallam ninkii waxa uu ku yiri haddii saas tahay neefkan geela ah ama iga iibi ama hadid aan igu siibo ku yiri markaas ayuu ninkii rasuulka sallam neefkii geelaha uu siiyay dabcan taas oo ka dhigan in neefkan geelahay inuu markaa inuu diidana in la gowraco oo dhinto inuu diidana rasuulka markaa u soo qowday rasuulka uu naxariistay neefkii geelahana markaa aan la gowracin gowracitaankiina markaa uu ka badbaaday sidoo kale dabcan dhacdooyinka noocan oo kale ah oo markaa oo xoolaha ku saabsan karaan geela ku saabsanna dabcan ahadis fara badan oo ka waramaysa ayaa jirta dhacdooyin fara badanna way jiraan laakiin iyagana markaa qaybtaana labada tusaale ayaynu ka soo qaadanaynaa sidoo kale qaybta saxaadaan adan u nimaano qaybta saxaana waxa weeye waa mucjisooyinkii rasuulka ee markaa ee la dhaqmayay ee ku saabsanaa cuntada iyo biyaha arintana dabcan markaa xagga tirabadnida marka la eego waa qaybta ugu faraha badan sababtoo ah intaas oo jeer intii uu rasuulku noolaa waqtiyo aad iyo aad u badan ayaa dhacday in rasuulku markaa cunto yar intuu markaa in qaab mucjisa oo dad badan u deeqsiiyay iyo sidoo kale biyo yar oo markaa dad fara badan oo u deeqsiiyay arintana dabcan tusaalayaal fara badan baa jira waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa maalintii xudaybiya ay markaa muxuu ahaa oo cuntada yarid iyo biyihii yarid oo markaa oo saxaabada fara badan u deeqsiiyay sidoo kale dagaalka Tabuuk seen ku arki doono iyo sidoo kale xataa maalintii Khandaq markaa cuntada yarid oo saxaabada aadka u fara badan oo markaa deeqsiiyay qaybta afraadna haddaan u nimaano waxa weeye iyaduna inta jeer ee markaa ilaahay rasuulka sallam qaab mucjiso leh uu u badbaadiyay dabcan siradana intaasoo jeer ayaan waxaynu ku dhex arkaynay qaab mucjiso ah in markaa ilaahay rasuulka sallam uu u badbaadinayay waxaana ugu caansan maalintii jiladu dhacaysay ee gurigiisa uu ka soo baxayay marka uu wadada uu soo marayay ee marka uu soo jiroonayay iyo sidoo kale xataa dhexda markay soo mariyeen Suraaqa ibn Malik markii uu soo weeraray iyo qaabkii mucjisada lahayd ee ilaahay markaa rasuulka sallam u badbaadiyay iyo sidoo kale sanadkii hore xalqadii in aynu soo maray rasuulku oo kaxwada ku hor tukanaya intuu Abu Jahl sida qorta iskaga istaag markaa uu Abu Jahl tan ilaahay markaa uu ka badbaadiyay iyo sidoo kale xataa dagaalkii Badr saxaabadu sida u yaraayeen ee looga tiraabadnaa iyo sidoo kale xataa dagaalkii Khandaq iyo qaybo badan iyo xataa Uhud aan si fiican uga soo warnay qaabkii ilaahay markaa u badbaadiyay sidoo kale qaybta shanaad ee mucjisooyinkuna waxa weeye waa waxyaabo cilmi gheeb ka ah ee mustaqbalka dhacay ee marka ilaahay rasuulka u sii sheegay ee rasuulkuna uu marka uu sii sheegay isla sida uu sheegay marka u dhacay saadirta daba intayna bal qaybtan gelin su'aal baan isweydiinayna su'aashaas oo ah rasuulku sallallahu alayhi wasallam cilmi gheebka miyuu og yahay sida darteed su'aasha saan uga jawaabno marka koobaad horta waxa jira cilmi gheebku iyo waxa mustaqbalka ka dhaco doona laba ayuu u qaybsamaa قيب تكوبانا وحوية المغيب كقيب تسكوبانا وحوية قيب إلهي أو كلي أو أوياي أتكلا أو أوغي أي سنجرن تصال عانو قلي قفكو وقتكو دمانتونا إيا ماشا أوكو دمانتونا إيا قيامدو حلقة دقو دانتا إيا قيبا قلي وحاوف ربانا كمدا وقيبها اسمالك عن مغيبك وقيبها إلهي أو كلي أو أوغي أتكلا أو أوغ حتى رسوش أيسان أوغين أويه قيب تلبادي على المغيب كنا وحاويه وقيب وعلى المغيب لكن رسول شيئا بيضا أي مركا إلهي وشيكا سيدا درتد المغيب كأو رسول حسن أوكا كليا وحاويه وقيب تا إلهي وشيكا أو كليا لكن المغيب سيدا أبنياي وكبي أهم برسولك ود أوجاي طبعا ما جرتو وحيابا المغيبات كأي رسولك ومركا أوغا حتى إن أوغا رمينا وقيب إلهي مركا أوكا لاضي إن أوغادو إلهينا مركا أوصي شيكي وهيه حتى سيدو كلا وحيابها كلا إنجا المغيب كإنجو أينان أرك رسولك أرك حتى وحا كمدا تصالانو كلا جبريل ستوصا جبريلو جبريلا أوقاب كي إلهي أسميه وأركي سيدو كلا رسول سلم سموينك أيو دعفي جنادي إيه جهنمنا وصو أركي مركا وحيابها أصدران وحيابها إنجو أنو أركنا معها لكن وحيابها المغيبة أو رسولك يسوق إنها وصو صاري أو أركي ويهي سيدا ترتيد وحيابا ساسو كلا مركع المغيب كأه المصابك دعطونا رسولك إنو غسي ورمي أو إيغونا مادام المقدسيين حتى إنو إيغانا الأرض سالك سو قادرنو إيغانا مركع وحا كميدا وحانا كوكا أرنتي عان كأهيد تاسو أهيد مالنتي النجاشي ودنتي وفرس النجاشي أو حقا يا أبسينيا إيا مركع أرض الحبش جوغي أو هالكا كودنتي أيا رسولك أو مدينة جوغا أيا إسلام مالنتي ودنتي أيا رسول سلام إسلا ألوتي صحابدي وحوغي سي أو كويري مساجسك إيماتا وحا دنتي ولكن أيا دنتي أو مركع ديغان كفوغا أبسينيا أرض الحبش كودنتي النجاشي وحونا أها مركع نموناك سنة تاليه جناسا إنو كنتو كرنايا أيو يري أرنتا سنة طبعا إسلام مالنتي ودنتي إسلام مركع سو رسول ogaadey ay saxaabada markaa u sheegay dhowr bilood kadibna ayuu markaa warkii Madiina u yimid oo leeyay Najashi waqtiga ayuu dhintay waqtigii markii dambe la sheegay ee Madiina rag kale yimaadeen waxay ahayd islaam maalintii uu ogeysiisku oo Rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu saxaabada siinayay ayay ahayd ومرك اللبادة طبعا مالنتي او هبينكي ومرك الرسول صلى الله عليه وسلم الاسرى والمعراج او كسر نقضي اي قريشتي او شيغي طبعا وينيا حلقدينا ورا كسر مري مركي او لها اي مركا اي كوريسنين سفر كودي مركا حق اي قدس اي جيرسلم جوغي رسولك واكو مركا او كورميي ومرك صدحاده دغالكي مؤتا اي نسو قادني صدحدي هوغاميه مركا دنتين رسولك صلى الله عليه وسلم اسغو مركا جوغا مدينه واكو صحابده وشيغي كلها مركا حتى وحا لا دلي زيد با لا دلي جعفر waa la dilay ibn rabahan waa la dilay rasuul sallam saas waa ku lahaa arimaasna taban meel fogaan aad iyo aad u kala fog ay marka arimaas ka dhacayeen hadana si toos ah ay rasuul sallam oo saxaabada ugu sheegayay qaybahaas marka kamay taban qaybo fara badanna iyo dhaxooyin badanna way jiraan hadana hadina ugu dubno qaybta lixaad waxa weeye waxyaabaha marka rasuul sallam uu si saadaaliyay ee uu si sheegay ee markii dambe markii muddo ka soo wareegtay isla sidii uu sheegay isla qaabkii hadana u dhacay طبعا قيبتنا واقيب مركا آدي آدو بدن علمدنا وحي دوان قليين إن أرد حيسا بقولي كنتن إلا صدح بقولي كنتن عضو أو نوقنا وكلاء أو أنت رسولك وسي شاكي إسلقابكي وشاكي مركا دم بأردعي أي طبعا علمدنا دوان قليين قيتنا وحا أوغو قانسان علامدها قيامها مركو رسولك كسي شاكينيو أيا أوغو قانسان طبعا حتى عن نقطة علامدها قيامها إيواوين يا حتى كوي ران نقطة دمان وحيابها مركو رسولك وكسي ورميو قيبتن إيا وحيابها ورسولك وسيسا داليي أي دمان دود صوبة هوسكليان dhacdooyin kana haddii aad tusaale ka soo qaadano arinta ugu qaansan ee hatta ugu qariibsan waxa weeye isla waqtigii oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo hatta Maka joogay ee usan Madiina u soo hijroonin ayaa isagoo Maka jooga wuxuu markaa si saadaaliyay oo saxaabada u sii sheegay in markaa inay qabsan doonaan jasiiradda Carabiga oo dhan inay wada qabsan doonaan waqtigaas taban haddii muslimiinta iyo saxaabada waqtigaas joogtay loo eegi lahaa arintan oo qariib ku noqonay oo marnaba maskaxdooda aan geli lahayn ayaa waqtiga isagoo Maka jooga rasuulku wuxuu si sheegay oo si saadaaliyay in markaa jasiiradda Carabiga oo dhan la qabsan doono markii dambe ee rasuulku sallallahu alayhi wasallam oo Madiina yimidna ahadiis fara badan rasuulku wuxuu ku sii ballan qaaday in markaa muslimiintu ay qabsan doonaan Yaman Busra Sham Baytul Maqdis Egypt ama Masar iyo sidoo kale boqortooyadii Farisiyiinta Constantinople iyo Hindiya iyo marka meelo kale oo fara badan dhamaantoodna rasuulku markuu soo sheegay isla qaabkii uu sheegay ay noqotay dhammaan wadamada oo dhan muslimiinta ayaa qabsaday sidoo kale arinta kale ee qaciibka ah ee qaybtan soo hosgelaysa waxa weeye rasuulka sallam iyo muslimiinta oo jooga jasiirada qariya bartamaheeda iyagoo jooga meel saxara ah iyagoo jooga wax badii aysan ka agdhaweyn ayaa hadana oo waqtiga muslimiinta halka joogina gabi ahaanba aysan xataa wax aragti ah aysan ka haysanin maraakiibta waaweyn ee marka ciidanka ah ee marka badda lagu maro iyagoon wax aragti ka haysanin ayaa rasuulka sallam wuxuu ballan qaaday oo u sheegay in ciidanka muslimiintu ay dhisan doonaan marka maraakiibta marka dagaalka ee badaha mara in dhisan doonaan buu u sii sheegay oo u sii ballan qaaday waqtiga dadku u sheegay in dhisan doonaan isla saxaabada rasuulka hor fadhiday ay ahaayeen markuu sida ugu sheegayna Anas bin Malik eedidi oo loo oran jiray marka saxaabiyadii ahayd Ummi Haram bint Milhan oo marka meesha fadhiday ayaa waxay tiri Rasuul Allah waxaad Ilaahay iigu ducaysaa waxaad Ilaahay ii weydiisaa in marka ciidanka aan ka mid noqdo oo halkaana ku dhinto Ilaahay ii weydiiyay tiri markaas rasuulku yiri ciidankaas aad ka mid noqon doontaa ayaa uu yiri haddana u fiirso taariikhda waxa soo dhacay waqtigii khilaafada oo Mucaawiya hayay in waqtigaas in saxaabadu marka ay sameysteen ciidankii badda ugu horeeyay inay sameysteen ay marka ay waliba ay ku duuleen ciidankii waqtigii Mucaawiya duulina waxa la socotay Ummi Haram baa la socotay markii haddaba ay duuleen ayaa ciidankaasi waxay ku duuliyeen Qubrus ama Sabris ay marka ku duuliyeen markii ka soo noqdeen ayaa marka Ummi Haram falaskeedii ba ka dhacday luquntan markaa way ka jabtay goobtii Qubrusna markaa waa lagu aasay markii dambana qabriga meeshii qabriga lagu aasay agteeda ayaa muslimiintu masjid ba ka dhisteen masjidkii waqtiga laga dhisay ilaa maanta uu ku yaala masjidkana waxa loo yaqaanaa masjid Ummi Haram baa loo yaqaanaa baruntii markaa qiyaas Qubrus halkee ku taalaa Madiina halkee bay ku taalaa siday u kala fog yihiin iyo masaafada u dhaxaysa dabcan waa masaafo aad iyo aad u badan haddana saasay tahay arintaana Rasuulka sallam ayaa markaa sii sheegay sidoo kale dhacdo ugu xiisaha badan ee dabcan qaybtan hoos imanaysa waxa weeye waa dhacdo markaa qaanka ah ee uu soo warinayo Ibnu Casaakir ee uu soo warinayo ayaa haddaba saxaabigii qaanka ahaa ee la oran jiray Cabdullaahi ibn Busr saxaabiga oo kamid ahaa markaa saxaabadii ugu dambeysay ee waqtiyadii u dambeysay markaa dhiman doona kamid ahaa kaasoo dhintay markaa sanadkii 86 ee hijriga saxaabigaasoo dhintay ayaa markaa waxa uu soo warinayaa waqti dambe ayuu soo warinayaa waqti dambe marka oday weyn uu yahay isagoo markaa Dimashq jooga ayaa markaa isagoo dad la hadlaya waxa uu yiri waqti aan yaraa ayaa Rasuulka sallam ayaa na soo booqday Rasuulku markaa xaafadayadii ayuu yimid waalidiintii ayuu u yimid aabahay ayaa markaa wuxuu Rasuulka u dhigay qaw oo ama sijeedo kale ama qaw oo kale oo markaa laakiin adag ayaa markaa oo Rasuulku u dhigay si u fadhiisto markaas uu aabahay intuu soo baxay ayuu hooyadii u yimid waxaanu ku yiri oo hooyadii u weydiiyay cunta ma taalaa markaas hooyadii يتري ها وحياله حس بياله بتري حس مركا طبعا وحياله أنت ما أنت أحد إلا معني لو رنكره بس كل قلة شيء أكله معناها تمرت أيه وحي كلها قتري مركا وتحقق كلها قترين وحتى المركا أنت ذا حس كأ أيه طالع أنت ذي أيه أبايك يري ساقد مركا هويدي ومركا أنت ذي أنا جيسو لبتي وحنا أوكاني رسول الله صلى الله عليه وسلم أباي ومركا سلتشوجا أيان أوكاني مركا ساق فرستي أيان رسول الله صلى الله عليه وسلم كعنتي سو ساقدي ماذا حاجة أيه marka yeetima ayuu madax sida igu salaaxay markaas uu rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri wiilkan yari waxa uu noolaan doonaa qarni ayuu noolaan doonaa ayuu yiri markaasan ana waqtiga waan yaraayo markaasan rasuulku yiri qarnigu waa imisa markaas rasuulku ugu yiri waa 100 xadiiskana markuu soo warinayo saxaabigan Cabdullaahi ibn Busr markuu soo warinayo waxay ahayd waqti dambe oo marka isagu uu Dimashq joogo taadiisuna waxay maraysaa waqtigan oo xadiiskan sheegayo 95 jir ayuu marka marayay aan markii haddaba ay 5 sano ka soo wareegtay ee uu gaaray saxaabigii 100 jir marka uu soo gaaray ayuu dhintay oo uu geeriyooday waliba wuxuu dhintay maalintii uu 100 jir ka noqday isagoo weysaysanaya ayuu maalinta uu geeriyooday arintan oruntii aad iyo aad u cajiiba dhacdooyinka aan soo sheegnay iyo kuwa kale oo fara badanna waxay ahaayeen marka waxyaabihii marka rasuulku uu si ballan qaaday ee uu si sheegay ee markii dambe dhacay ay marka kamid ahaayeen haddana haddaan qaybta 7aad u nimaadno mucjisooyinka qaybta 7aad iyaguna waxa weeye waa rasuulka sallam iyo qaabkii uu wax u daweyn jiray qaybta 7aadna dabcan iyagana marka qayb aad u fara badan iyo marka tusaalayaal fara badan iyo dhacdooyin fara badan iyo ahadiis fara badan ayaa marka halkan soo hosgeliya haddana iyagana marka dhowr tusaale aynu ka tilmaano waxa kamid ah aynu hore dabcan u soo qaadanay dagaalkii Uhud إن صحابي قتادة لورنجري قتادة عمر كميد عطل حسطان تقالك أحد سقالك قف الرسول كقص هاري كميد عمر كدم بولبا سقالك قف تدك أقول سيد الدم بيه كميد ها أو سوى الرسول كواردينية أو إعلانية أو ورب أن أقص عضه مرك الدم به أنت مرك هبك وحب أو كذا معضي سوى مرك إسكودية إن ورمضة إيه مرك وحبا لجوز وترتور يا رسولك سوى دوني إنه سقديجا أو أو سقديجا يا أي مرك الدم به لبي قانس مرك الله سوكني أي قتادة إيش كقلي إيش أيوم مركا كدعي قانس محوها ليبكي مركو إيش كدعي إيش بقى كسر دعدي مركو رسولك أركي أيا دعاء كارا أيوم مركا رسول صلى الله عليه وسلم قتادة وجد دعائي وحنا كولي إلى أيو أتون كاغني أتون كاغن قتادة أي وحو نفتي سئي وجهي سأهري أنا قدرت أهري إلى هو إيش سأسول على ويلي قتادنا بردا بسوق الشكينية وحولي إسلام مركدي بشيدي واحد بالله إنه دربة أي بكسته ولا بواحد نقطي إلا مركا كأود بدن أو كأركت بدن الشيدي لبعض ومرك اللبادة وحين نتصالك الأسوق عذان كرها لحد يدنا قان كعيد أي مركا كوساب سند علي بن أبي طالب يا مركا مالنت خيبر تقالك خيبر مركا دحد حضي تقالك خيبر ومركا متطبر عشاء سوق اللي تقال لي حدنا خيبر لفرنكر لا مركا دمبه مالن صلاة صباح رسول صلى الله عليه وسلم ويلي بريتو انتو سي بلانقاده بريتو صلاة صباح كدب عيدنك وحان waxaa hogaamin doona oo ciidanka calanka ugu dhiibi doona qof Ilaahay iyo Rasuulku ay jecel yihiin isaga gacantiisana Ilaahay marka guusha oo marka inoo furi doona salaad subax markii la soo gaarayna oo saxaabada weydii oo yiri Ali aaway Ali ibn Abi Talib aaway oo yiri markaas oo lagu yiri Rasuul Allah bakoro ayaa indhaha ka soo indhaha xanuunaya markaas oo Rasuulku yiri ha loo yeedho markii loo yeedhina Rasuulku uu ku tufay turban halkii marka Ali ibn Abi Talib uu ku bogsaday sidoo kale waxa jiray wiil yar oo marka dhagala ah afla aan hal karin ayaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam marka loo keenay rasuulkuna ilmi yar marka uu u duceeyay islaam markadii isla goobtii ayuu ilmi yar caadi ku noqday qof wax maqlayana uu noqday hadli karayana marka uu noqday sidoo kale qaybta sidana iyaduna waxa weeye waa mucjisooyinkii rasuulka ay ku saabsanaa in islaam markadiiba rasuulka isagoo halka taagan si dhaqso ah ducadii rasuulka loo aqbalayay arintana dabcan tusaalayaal fara badan baynu usoo qaadan karnaa waxaana kamid ah in maalmaha kamid ah maalin jimco ahayd reer madiina iyagoo marka abaar ka cabanaya intuu rasuulku u duceeyay isagoo isla goobta la taagan yahay oo marka uu roobka soo da'ay iyo sidoo kale Abu Hurayra marka hooyadii intuu rasuulku u duceeyay islaam markadiiba hadana iyada oo waqti badan ba kasoo wareegin Abu Hurayra hooyadiina ay islaamnimadii qaadatay qaybta sagaalana waxa weeye waa mucjisooyinkii rasuulka ee ku saabsanaa qisaska marka iyo qisooyinka nabiyadii kale ee rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku horeeyay runtii arintana waa arin aad iyo aad u cajiiba sababtoo ah waa mucjisadii ugu weyneed ee qarnigeenan iyo jiilkeenan adduunka maanta jooga inta ay joogaan mucjisadii ugu weyneed ee abil arko ayaa ahayd haddaba arintaas dabcan bal misan xagga dalka arki doono aad iyo aad marka u xiiso badan arintaas haddaba waxa weeye muddo hadda laga joogo maadaama dabcan maanta 2022 maadaama aynu marino muddo hadda dhowr iyo 7 sano laga joogo oo ku beegneed marka 1940 ayaa marka waxa Masar laga helay Masar dabcan waxay caan ku tahay oo dhamaan waliga magaalooyinka kale ama ilbaxnimooyinkii hore u soo jiri jiray ay ka duwan tahay iyagu marka mar walba waxay aad iyo aad u waaweyneen jireen oo ay markasta qadarin jireen dadka la aasayo inay si adag ama sidee xadka baxa oo dadka aan loo aasan si ka dar inay u aasaan beecaan ku aan jireen hadaba 1942 gaar ahaan waliba 1945 ayaa marka Masar waxa laga helay qabri marka la soo qoday dabcan saadna ogtiina qarnigii 19aad dhamaadkiisa saad ogtiin caadiyan waxa jira fil cusub oo waxbarashada ku soo beeray gaar ahaan xagga sayniska ku soo beeray kaasoo asalkiisii markii hore uu Masar ka bilaabmay kaasoo markaa la leeyahay in ahraamta waaweyn ee Masar la barto in cilmi baarisyo gaar ahaan saynisyahanada archaeologiga ama dhulka iyo buuraha iyo waxyaabaha qodqoda inta ay qodqodaan ay baarbaaraan in markaa macluumaad iyo wax ka raadiyaan maadaama dabcan cilmigaasna waa cilmi cusub adduunka qarnigii 19aad qarnigii hore ku soo beeray maadaama ahaa ayaa haddaba sidii caadi ahayd iyadoo Masar markaa warbixintaas iyo baaritaanka iyadoo haddaba Masar lagu wado ayaa markaa haddaba waqtiga 1945 waxaa la soo faaqay markaa oo la soo qabriyadii meelaha ku yaala kamida ayaa markaa la soo qabay qabriga markaa waxaa lagu arkay qof meesha qabriga ku jira oo kafan ma laakiin wax kafan kale loo oran karayo oo ku duudubnaayo qof dabcan qofkaas oo qalfoof noqday isagu laakiin qofkaas وقتها هراء الأساسي سد الحاجة ده من قارك دهنا قرنية أفراد على أساسه معناها قرنية محو الله بطنها دمت كيسي هدي أي كون صار بقول شيء فرتن كيد قرنية أفراد على أساسه معناها مدو كون يشان بقوله سنة أبو ماشى قبر جالس وكشري مركا قفك هالك اللي هو أساسي وحصدوا كلا لا أساسي كتاب على لا أساسي كتاب كاسمركا بيبل بوها كتاب كبيبل كأه إلا لا أساسي oo isagan wali mana si uusan waxba u noqon beebelkaasi marooyin badan lagu duuduubay kaasoo sida imka sawirka xaqeen ka muuqdo kale marka dambeena cod faan doonaay marka dambeena la soo saaray sida noqon doona marka beebelkaasi hadda waa la aasay sida darteed beebelkaas markii la furay ee la akhriyay waxa uu noqday Gospel of Saint Thomas ayuu noqday haddaba imka taban horta inagu xaq taariikhda Kristanka markay noqoto inagu badana aqoon badan u maleeyeen laakiin saad bal u fahantaan Gospel of Saint Thomas waxa ka dhigan tahay Bible-ku taban maadaama kutub badan uu ka kooban yahay Bible-ku waxa jira marka afar kitaab oo la yiraahdo waa Gospel oo dhowr lixdanka ama dhowr taatanka kitaab ee Bible-ku ka kooban yahay afarta ugu muhiimsan يا مركا يا شري أو gospels بأفرتاس كده أفرتاس مركا أفرتاس معناها صوتي مهم كويه وحويان أفرتاك كتاب سيكرستن كوشيجا وياني وحلا وشيجا إن أفرتاك كتابة ورعيدي يا هذا الذي عيسى إنه كوقرني سادر تد بكوكله أما تاريخ الكورمية أما حيوانك الكورمية أما قصين النبي الكورمية صوتاس أمم سين ما دام مركا هذا الذي عيسى توسك كوقرني سادر تدبا كتاب كان عصب حتى وقت كان لهليو مركل آخرية وحق قرن حاجة من كشيء دون هاي وحن نقد مركل سين ثمس من نقد معناها حتى كهرة كتاب كان تاريخان كريستون كتاريخان ويكوين لكن لاسم لهين كتاب كي أو محوها وقت كهرة أما أورجينال كي أما وقت كهرة جري أما وحي قرن جري يا عصر ينن يا وقت ينن يا أيال هلي على اسم لهين صوتنا طبعا زين أفهمه وإحنا مركا إنه يربحنا هذا إنه حاجة إنه هالكن يعني بارسنا إنه كترنا إنه حاجة تاريخ الدب وقلنا إنه بنا أوكي هذا بل أنت عن تاريخ الدب وقلين كتاب كمركا سدو مهم كويا وحويه أفرت كوسبل بيبل كوجمهم سنة كريستون كسدو وقدرنا يقدرين ما دام يؤمنين لما هذا الذي قص إنه أفرت كتب كقرنين أفرت كتبت يجا وحلك ليرادا Gospel of Matthew أما ماثيو مارك لوك يجون حتى كهر أفرت الجوسبل مركا محا كتب البيبل ومهم سنة أفرتها سانجلين لكن وقت كان هذا الله ما دام كاشن الله صار صارنا أفرت هذا ما أنت سدو معناها كاسمهم كوياي والله وشنا يا واحد لهذا شن جوسبل باتر شن تجوسبل واحد كليهن ماثيو مارك لوك يجون وحلو قدر أمريكا كان عصب هذا أوريتات سنة كهر لصودا فري أو أهم حي Gospel of Saint Thomas سادرت هذا taas marka waxa ka dhigan tahay muhiimadda uu leeyahay kitaabkaasi cusub ee la soo daafuray taas ku cadeynaysa hadaba balse aan u fahno sababta waqtiga hore loo waayay sababta hadda loo arkay sababta aad ku loo qacabay sababta mucjiso u noqotay seen u fahno marka xogaa weeraro taariikhda dib ugu noqonaa saadirta hadaba aan baaristan cusub ee marka kitaabkan cusub hadda lagu soo daafuray markii dib loo baaray waxa la ogaaday marka qabrigan iyo kitaabkanba in la aasay qarnigii afraad in la aasay وفرصة قرنية أفراد بالله سمحك اللي أنت نوم محمد طبعا قرنية لحد بلو جيسي أما كيسنا دمات كيسي ولا شيء وحنا قلنا نوم صلى الله عليه وسلم شن بقرطاتن يا أورطاتن كويتاتن ليتاتن مالها تاريخ ميلادي ومركب مرسي إنه محمد ولا شيء تأساسا قلنا سادرت كتاب كان أصوب هذا مركب أنا بارستو أي صوص عرسو قرنية أفراد بالله مركب واحد سويدنا قرنية أفراد محد عي قرنية أفراد منها مركب تاريخه صدح بقول أفر بقول بلا مركب مرسي محد عي هذا بقى تاريخه مركب واحد شيء جساء وقتها لوجتري قرنية أفراد تاريخ مركا إسبدل وين أيا كدعي صوته بقركي كونستانتين الأورنجري أيا وقتها كريستان ماذا قاتي ninkaas boqorka ahi waqtigu hadaba kristaanimadii qaatay waqtigaana taban taariikhda gaar ahaan taariikhda kristanka waqtiga hore waxa qaan ku aan jirtay gaar ahaan qarniga saddexaad afraad iyo shanaad waliba qarniga afraad iyo qarniga shanaad waxay kristaanimadu markaa qaan ku aan jireen waqtigaas markaa in kristaanimadii ay u kala qaybsantay firaq fara badan iyo firqooyin fara badan inay u qaybsameen waliba markaa aad iyo aadna markaa isku meesan firqaa kala duwan macnaha meesan isku dul qaadan jirin mar walbana qofka boqorka ah ee meesha ka talinaya فرقة أو هايستو أيا فرقة بمركزة عددين شرتي بعددين شرتي محي فرقوين كلا كريستاني مدى طبعا أنا فرصة وقت كان كشكلنا ووقت نبي محمد أوسن ولد لنا سيدا درتيد بقركي كونستانتين أيا هذا سي أمركا مادام كريستاني مدى أوقاتي سي أمركا فرقة سو كلية أوقاتيكو فرقة كلية تشرس سو أوقاتيكو أيا وقت هذا وحا أوسميي كالفرق وين أو تاريخ دمركا آدي آد عانو وقع كالفرق غاسو لورنجري كالفرق نيسيان لورنجري مادامو طبعا بقر كينا أهانا وحو مركا صودا عسومي لمان كريستانكي أوردن فرقوين كودي أوردن تدكي كريستانك مركا علمادا أوغاها أي قيساسكا أوغاها أيو دمانتو تصودا أوريي مركو دمانتو تصودا أوريينا وماشي كالفرق هاد أي قسرقي مركو ودا كيني أيا مركا أسبوعية فربادن أيا مركا لدودا يي وقتی گانا وحلا جد ودیه وحی اهد مرکع بل این حلا هلو فرقان فرح بدن اکریستانی مذا ایله دهای این حلا هلو وقتی گانا که خاصتاً فرقین کل دونی وحیابها وجودن سدا وجودن مرکع لسواه استی وحی اهد ان وحلا جنبون صنع عیسی وحلا سویدینی عیسی مبنی آدم با عیسی من با مثل عیسی و ایله عرنتاس آدی آذرتا لوجود ودی فرقین فرح بدننا یجا مرکع سیکر دون قی وحلا هیان عیسی و نن بنی آدم عیله هیان ووقف بن آدم إلى عين قلنا وحي لعين ما عيسى بن آدم وكسر ريا كوكلنا وحي لعين ما عيسى وإله بلا عين سيدا درتد وقت كان وبقر كهذبة وعلماء كريستن كأصول أورنيا فرق كريستن كأصول أورنيا إمركا وأورنيا بلدادة أو حال سكرة أو أورنيا سيدا لولا دودي هنا تاريخ الوحي عيد صدح بقول شن واتنكي أي عيد runtii una fiirso 350 maxaa ka dhigan tahay Nabi Muxammad waqtigan hadda sida loo doodiyay 2 qarni iyo bark kadib ayuu dhalan doonaa sida darteed kalfadhigi markuu soo dhamaaday dabcan kalfadhigi marka awaamir iyo qawaaniin ba marka ka soo baxday maalintan halka waxa lagu go'aamay 350 in caqiidooyin cusub loo qoro caqiidooyinka cusub ee la qorayna dabcan waxay u janjeersamayaan maxay ninka boqorka ah iyo firqadiisa iyo waxay aaminsan tahay ay u janjeersamaysahay sida darteed maalinta waxa la isku raacay in caqiidooyin la qoro oo waliba si aan marka aan la isku khilaafin waa la qoray boqorkiina oo marka soo saaray taas marka keentay marka laga reebo فرقدي وبقركو آمين سنة مركا لغرهبو إن مركا قوان لغو غاري فرقوين كالي أما وحيابها مبادئ دي آمين سنين أما إني كتنا سلان أما إن هدي أي ديدان إن اللينا يو ولبا وقت وحيابه عقيدة وكلاها إلا قرتي وحاكو جرتي قف والبقو مركا كدوان مركا فرقدا او boqorku haysto waxay aaminsantahay qof kasta oo ka duwan in marka in la dilayo gaar ahaan waliba waxa waqtiga caan ahaa فرقة كريستانimada ka tirsanayd oo dabcan uu hogaaminayay ninka taariikhda kristanka la eego nin caan ahaan jiray oo Arius loo oran jiray dabcan kana sirdeenu ka soo waranaya ninkaas iyo waliba firqadiisa oo marka la qiimeeyo la yiraahdo waxyaabaha iyo mabaadi'da uu Ciise ka aaminsanaa waxay u dhaweyd waxyaabaha iyo fahamka Islaamka Ciise ka aaminsan yahay oo kale ay u dhaweyd ninkaasa waliba ninkaas horta aad isaga loo doonay in meesha looga saaro maadaama isagu gebi ahaanba wax ka duwan firqa kale ee kristanku ay aaminsan yihiin maadaama uu aaminsanaa waqtiga waliba waxa go'aan lagu soo saaray oo la yidhi qof walba oo kristana oo haysta kutubta Arius uu qoray ama caqiidadiisii haysta kutubtiisa horta waa la gubayaa baa la yidhi dhammaan kutubta Arius leeyahay waa la gubayaa qofkii lagu arko inuu haysto caqiidada Ariusna waa la dilayaa baa la yidhi sida darteed maalintaas boqorkii Konstantin wuxuu ka wada takhallusay dhammaan firqii kale ee kristanku lahay oo dhan dhamaantood uu ka wada takhallusay boqorkaasina maalinta wuxuu go'aamiyay mabaadi'da iyo waxyaabaha caqiidada uu ay marka ay aaminsan yihiin kristankan maanta jooga intooda ugu badani isaga ayuuna ahaa dabcan dhammaan kristanka maanta jooga caqiidooyin ay aaminsan yihiin qaybo fara badan oo kamid ah qofkii maalinta go'aamiyay firqo walba oo isaga ka duwanayna barigaas waa qarnigiis 4aad weeyaanay 322 بريغاسا لغا تخلصي دمانتونا مركا لوذا بابئيي طبعا ننكي Arius عاه يمركي دنبا واحا كودعاي يمعلومات سيفا فاسان هادادو بانتها إناد سيوغاتو سيرادا حلقادا بقولات باداوان دانتا تاساد إن شاء الله سيفا عن ويسفا يمتانتا لكن حاجة إمكا Arius حاجة أمجليي haddaba kristaanimadii marka firqooyinkii kale iyaga marka sida loo cadaadiyo oo sidaas ay marka in muddo ku soo jireen qarni iyo marka wax ka badan ba ay ku soo jireen inta wixii ka dambeysay waxa dhashay marka Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam ayaa dhashay runtii una fiirso arinta cajiibka ayna waxa weeye Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam waqtigii uu dhalanayay bal taariikhda marka aad eegto waxa aad qiyaastaa Arabiya oo Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam uu ka dhex dhashay Arabiya sidii marka ay jaahiliinta u ahaayeen gebi ahaana wax aqoonna aysan u lahayn ayaa haddaba Arabiya oo sida ahaan jirtay oo gebi ahaanba wax aqoona aan lagu aqoonin taariikhduna marka loo yaqaanay meel saxara ah dad baadiye aan ay degaan loo yaqaanay ayaa Nabi Muxammad baa ka soo dhex baxay Nabi Muxammadna marka Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay wuxuu ugu warramay oo Nabi Muxammadna inaga marka inoo sheegay qisooyin fara badan waxyaabo fara badan weliba hatta Quraanku wuxuu inooga warramayaa oo hatta Nabi Muxammad uu inoo sheegay ambiyadii hore nabiyadii hore iyo hatta nabiyadii ay yahuudu lahaan jireen runtii una fiirso waqtigaas qarnigii 7aad waqtiga haddaba Nabi Muxammad uu halka uu joogay macnaha qarnigii 6aad baan ka wadaayay Carabtuna gebi ahaanba wax fikrad ameysan ka haysanin inay macluumaad ogaadaan iska dhaafay hatta magacyada nabiyada marka yahuuda ah gebi ahaanba meysan aqoonin sababtoo ah laba wax kala ahaayeen marka laba qoomiyad oo kala duwan ama laba ilbaxnimo oo aan isfaragashanin bay kala ahaayeen Carabtuna waqtiga dabcan Nabi Ibrahim iyo Ismaaciil umay marka iyagu yaqaaneen oo marka xog iyo magacaan wax ka yaqaaneen laakiin Nabi Isxaaq iyo waxa ku saabsan maadaama Yahuudu qaybta kale ay gelayso gebi ahaanba wax macluumaada maysan ka haynin arintana dabcan waxa qadeen inoogu filan oo arintan inoo qadeynaya dabcan sirada inagu weyn ku saarinay waxaan la hadlayaa asxaabtina sirada ku xidhan waqtiyadii marka ay qorishta ay doonayeen inay bilnaa Muxammad ay tijaabiyaan oo ay tijaabiyaan nabinimada uu sheeganaya inay xaq tahay inay tijaabiyaan waxyaabihii ay sameyn jireen waxa kamid ahaan jiray inta marka reer qorisheed ay maka ka yimaadaan oo ay Madiina yimaadaan oo Yahuudda reer Madiina u yimaadaan ayaa waxay ku oran jireen Yahuuday idinka ayaa marka bal nabi iyo waxyaabaha idinka ayaa fikrid ka haysteen waxa naga soo dhax baxay nin nabinimo sheeganaya bal waxa noo sheegtaan su'aalo ad adag oo nu weydiino oo nu ku imtixaano su'aalahaas nabi iyo cid kale oo ka joobi karta ay san jirin noo sheegay bay ku oran jireen qorashta markay Yahuudu saa ku dhaadana waxyaabaha ay u soo dhiibi jireen waxa kamid ah oo dabcan siradan ku soo aragnay Yahuudi waxay ku raadeen intaad u tagtaan waxaad weydiisaan waxaad ku dhaadaan Nabi Yuusuf iyo walaaladii bal nooga waran ay ku dhaheen runtii oo fiirso Yahuudaasi marka ay leeyihiin ninkan Carabka ah waxaad weydiisaan Nabi Yuusuf iyo walaaladii weydiiya marka ku leeyihiin waxay dareensan yihiin dabcan in cid kale oo marka qof Carabi inuu san gebi ahaanba uu san garan kareynin haddana saasay tahay qorashtii markay soo noqotay ay su'aasha Nabi Muxammad sida u weydiiyeen dabcan Ilaahay wuxuu soo dejiyay suuratu Yuusuf oo waliba Yahuudu intii ay rabeen iyo in ka faahfaahsan iyo in ka badanba waliba loogu sii darayo sidoo kale waxaad ogaataa oo maskaxdu ka haysaa waqtigaas Carabi siday u dhan tahay dabcan goob cilmiyeed iyo meel wax lagu barto ma ahayn waqtigaana Biibelkan aynu maanta ka warramayno wax kale iska dhaafay Biibelku laftiisu xataa luqadda af Carabiga waqtiga muusan ku qorayn waliba magaaladii uu Nabi Muxammad ku dhashay isla waqtigaas wax ka yar 10 qof wax ka yar ayaa yaqaanay sida wax loo qoro waxna loo akhriyo sidoo kale hatta 10 qof ee maka dhixida waqtiga wax akhrin jirayna hatta hadii ay marka doonaan inay wax akhriyaan Carabiga oo dhan iyo hatta maka waqtigaas lagama heli jirin Biibel kitaab Biibel waqtiga lagama heli jirin sida darteed Carabiga oo sida ahaan jirtay ayaa Nabi Muxammad ayaa ka soo dhax baxay oo Ilaahay uu ka soo dhax saaray Nabi Muxammad marka wuxuu inooga warramay oo Quraanka aan ku ah waxyaabo gariib ah oo marnaba laga filaynin Carabtu inay ogyihiin oo hatta macluumaad ka hayaan Quraankuna marka wuxuu ka warramay Nabi Aadam iyo Hawa iyo marka qisadoodii ayuu ka warramay iyo sidoo kale nabiyadii kale ee Yahuuda ayuu ka warramay Isxaaq Yacquub Yuusuf nabiyada kale ayuu sidoo kale uu Quraanku uu ka warramay iyo sidoo kale arinta kale cajiibka ah Nabi Muuse Quraanku intaas oo jeer ayuu Nabi Muuse uu ka warramay dabcan Carabtuna gebi ahaanba wax fikrad ah Nabi Muuse waqtiga maysan ka haysanin hatta arinta Quraanka laftiisa ayaa inoo qadeynaya oo Quraanku waxa uu leeyahay marka qisooyinka uu ka warramayo ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا معناها قسوينكن يوحى أنا كاغور منه نو محمد أذيك يدت كاغوبا حتى كهر ميدان أقونين أو وحور بحنا أي معلومات ما إذا كاينين لكن معناها تاسو كدجن إلهي بأرنيا أنا جاي هاد إذن شيء جاي سيدا درت هذا هديب لأنه تاريخ ذا إنه سيدا سلسوف عني سيدا درت هذا بيبل كان هذا لصافقي إن صور شجني Gospel of Saint Thomas ee nir dabcan 5 kitaab ee Gospelka loo yaqaano 4 jirtay yaa maanta lagu shaneeyaa aan niri maadaama uu leeyahay hadalladii Nabi Ciise ayaa ku qoran ayaa hadaba kitaabkan iyo hadaba iyo ninkan loogu magac daray iyo waxa ku qoranba hadda ka hor Biibelku magac ahaan ayuu u hayay laakiin kitaabkaas oo sax ah iyo wixii ku qoraa ma haynin sababtoo ah maxaan niri qarnigii 4aad oo ah waqtiga kitaabkan la aasay waqtigaas maxay Kristanka firqadii qoladan ahayd baa la calaadin jiray taariikhda marka Kristanka way ka baxday maadaama taariikhda Kristanka ka baxday kitaabka sida ahaa ee taariikhda Kristanka ka baxay 15 qarni kadib كون مركي أي كسو ورقتي كتابك نوعها كون يشم بقول أصلا مركي أي كسو ورقتي أي أسئلة كتابك اللي هلي كتابك مركي اللي هلي إلا أخري إلا قرينا وحال وأركي أرين عجيبة أو غريبة أي لوأركي وحيا ببذن أو قرآنك أو كورمي لكن بيبلك أنك أولين طبعا وحال أكتين إن قرآنك مركي نبي عيسى أو كورمه نبي عيسى ولبا ففهن إرادي وحيا ببذن أو كورمه صدق الله بيبلكنا نبي عيسى أو كورمه لكن وحشرة وحيا ب وحشرة وحيا بفربذن أو مركي كان كوياله أو نبي عيسى كوسابسن لكن بيبل كان كأولين ساترت هذا با بيبل كان عنك ولقي وشرشر اللي يقاني وحيابا عن إساء كأولين لكن قرآن كأوكورمي أو مركز دم بقى عن بريستن السميينا كتاب كان قبري قال لك صاري وحال وأركي وحيابا وكتاب كاس وقريه أو مركز وافقسن وحق قرآن كقرن arintaasna markii la arkay waa la yaabay waa la isweydiiyay arintan isay ku dhacday baa la yiri markaas la ogaaday dabcan firqadiinka waqtigan la qadaadin jiray qaar kamida inay markaa warbixinta iyo macluumaadkan ay hayeen kuwan kalena aysan haynin saadirta hadaba tusaalaa waxa kamida markaa waxyaabaha kitaabkan cusub ee qabriga laga helay ku qoran ee bibalka ku qoreen laakiin waxa bibalkan cusub ku qoran ee quraanka ku qoran waxa kamida markaa قرآن كنا وحى كسوكن أو قرآن كمركا إنه شيء إن نبي عيسى ومركا مركي أي هو يدي أي حيسي معناه سوى آذير أو متى مركا عن رشاي الميرا متشاع إن وقت جاس نبي عيسى وهو يدي مريم والله الله أرنت استبعن قرآن كوي قعدة وين كجرته لكن بيبل كم جرته أرنت عجيب كأياه بيبل كان أصب سانت ثوماس أي مركا على جهلي أرنت سوى قرية sidoo kale quraanka waxa ku sugan oo ilaa 3 jeer oo kala duwan lagu sheegay nabi ciise iyo markaa shimbirihi waxa dhaxmaray oo macnaheedu nabi ciise shimbirihi intuu soo qabtay inuu markaa intuu ku afuufay ay shimbiruhu noolaanayeen ay markaa ay sidaa ku duulayaan arintaas tabcan quraanka way ku cadahay bibalka laakiin kuma jirto laakiin bibalkan cusub ee markaa Saint Thomas ayaa markaa warbixinta karana laga helay waliba arintan ayaa xajiib ahayd sababtoo ah qarniyadii hore macnaha waqtigan warbixinta nasala qarniyadii ku horeysay kristanka qaar kamida ayaa markaa muslimiinta ku jees jiray oo oran jiray bal muslimiintu waxay sheeganayaan inay ciise aaminsan yihiin bal qisooyinkan iyo waxaan ka waramayaan eega way ku oran jireen oo way ku jees jireen laakiin maanta dabcan inay xaqiiqo tahay oo bibalkii kale ay berigii ay markaa ay qariyeen inay ku qoran tahay ayaa hadda cadaatay sidoo kale bibalkan cusub isagu markaa ma qabo kumana qorna mana aaminsana in markaa ciise la daldalay isagu ma qabo sidoo kale markaa in markaa inta uu dhintay hadana ciise uu soo laba noolaaday arinta kalena ma qabo u fiirso arrimahan dabcan waa waxyaabaha iimaanka kristaanimada iyo waxyaabaha aaminsan yihiin waa waxyaabaha markaa udub dhaxaadka uu ahay sidoo kale markaa kuma xirayo gospelkan Saint Thomas sidoo kale qofku inuu dambi dhaaf helo kuma xirayo inuu ciise u dhintay macnaha ciise dambiyeedeenay uu u dhintay saadirteed qof walba dambigiisa ciise ayaa ka dulqaaday fahamka iyo fikradana ma qabo oo ma aaminsana runta una fiirso macluumaadkan oo dhan iyo waxaan warbixinayay muddo 14 qarniya muddo markaa 14 qarniya ayay ka qarsooneyd kristanka kale sidii u dhan yihiin ay ka qarsooneyd warbixinta sida u weynaa dabcan dhawaan ayaa markaa la helay waxana la ogaaday warbixintaas oo dhan ee kristanka kale ka qarsooneyd in markaa ku jirtay ay ku qoreyd firqooyinkii kale ee waqtiga markaa la cadaadin jiray ee markaa la aasay ugu dambeyntii dabcan kitaabka Gospel of Saint Thomasna markii koobaad waxa la helay 1945kii sidoo kale waxa sawirkii ugu horeeyay laga qaaday 1956 sidoo kale waxa markii koobaad luqadda Englishka lagu turjumay 3 sano ka bacdi 1959kii 1977 ama 77kiina waxa la dhigay marka library weyn ama madxafyada waaweyn ee waxyaabaha qadiimka lagu ilaaliyo halkaas la dhigay inta wixii ka dambeysay 1977diina markaas uu aad u caan baxay oo luqado fara badan ayaa lagu wada turjumay arintaasina dabcan inaga muslimiinta ah markaa sidoo kale waxay inoo cadeynaysaa in markaa xaqiiqnimada ayada quraanka ah ee oranaysa ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada oo ilaahay markaa nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam ku leeyahay waxyaabahan aanu kaaga warramayno nabi Muxammadow adiga iyo dadkaagu hadda ka hor ma aydan ogeen aniga ayaa si idin ka warramaya oo markaa ilaahay leeyahay qaybta toobnaad ee ugu dambeysana markaa waxa weeye waa inta wixii ka soo haray macnaha wax walba oo markaa mucjise ahayd oo rasuulku lahaa oo markaa 10 sagaalka hore aynu soo sheegnay markaa ka soo haray qaybta markaa toobnaad waxa aan karnaa waa dhammaan mucjisooyinka kale oo dhan iyagana markaa tusaalahan waxaan u soo qaadan karnaa arintii ugu weynayd ee marka mucjisooyinka rasuulka la oran karay tabcan kuwi ugu waaweynaa ayaa kamid ahayd arintaas waliba dhacday waqtigii uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu maka joogay arintaas dhacday taasoo ah waqtigii uu tayaxu uu dilaacay tabcan arinta ku saabsan waqtiga arinta mucjisada ku saabsan tayaxi oo marka laba u kala dilaacayna hadda ka hor muuqaal cajiib ah oo hatta bariyan dambe ay marka ay NASA shirkadda hawada sare ee NASA ay marka معلومات إيه وحياة الكسر صارتي يعني مركا عن مقال هرقس سميه إنه بداية مقال كاس وحن فيها سنة كوران سميه مركب المقال كنا هكذا سوق لنا ونكتب وقبلنا طاو شبعا. One of the greatest miracles of the Prophet Muhammad, peace be upon him, was the splitting of the moon. mid kamida mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu lahaa waxa kamid ahaa kala dilaacitaankii dayaxa arintanana adduunka waxa ay tusisay Nabi Muhammad inuu yahay rasuulki Ilaahay anaguna haddaanu muslimiinahay arintan waanu aaminsanahay sida aan u aaminsanahay ambiyadii kale ee rasuulka ka horeeyay sida Muuse Ciise mucjisooyinkii ay lahaayeen sidaan u aaminsanahay oo kale ayaanu arintan u aaminsanahay arintan kala dilaaca dayaxa ana inaanu aaminsanahay waxa u daliila Ilaahay Quraanka waxa uu ku yiri iqtarabati saacatu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'radu wa yaqulu sihrun mustamir labada aayadna waxay hadda si toos u sheegeen arintan inay dhacday oo dayaxu oo laba u kala jabay hatta dadka qaar ba waxa laga yaabaa hatta kuwa muslimiina laga yaabaa inay dhahaan oo arintani hore u meesan dhacin arintani waxay dhac doontaa maalinta qiyaamaha markay dhowdahay لكن تكسيدا أرنا يا ويخلدينهن سيدا هذا السكرين كنا أتكأركتان إسكام عن قصة قاعدة هل كان يعني ذي كتوسع عالم كي ويناء إسلام كنا ابن كثير كتاب كيس تفسير كواحد وكل يهي أرنتني واحد عذي وقت جنوا محمد صلى الله عليه وسلم أو تيحوح وكلا دلعي وقت جنوا محمد وحاول اللي هي أرنت القرآن كأي لغوش أجي ولي بس ده كلا أحاديث متواترنا أرنت ويكسر أرورين وأحاديث ذبضن أي أرنت كسر أروري تمان أحاديث أرنتن كسر أرورنا وعوض صحيح ركزوا كل ورية سلسلة دودنا لما تود وعوض صحيح علماء الإسلام كانوا يسكوا ووافقين إن تيحوا كرد الله وقت جنوا محمد صلى الله عليه وسلم أرنتنا واحد كم ذا المحسوسين ووينا إنه محمد صلى الله عليه وسلم لسيء سدا درتيد حد سدا قرآن كقعد أحاديث الرسول كإفراه بدن صحيح كقعد علماء الإسلام كدحوا كقعد أرنتنا واحد عدي وقت جنوا محمد صلى الله عليه وسلم sida darteed anagu hadaan muslimiin ahay hadii aanu sida aaminsanahay bal waxaad ka soo qaataa qofkan kale ee isagu islaamka aaminsan ee mulhidka ah isagu wuxuu oranayaa arintani waa arin khayru caadi ah macquul ma aha inay dhacdo waana arin weyn waxaana loo baahan yahay qadeyn kale oo iyadu weyn baa loo baahan yahay in la keeno sida darteed bal dadka nooca u hadlaya fiidiyogan inuu ugu jawaabno hortana waxaad ogaataa wax walba oo dadku ay aaminayaan oo dadku ay rumeynayaan badana mar walba lama dhaho waxaas inuu dhacay iyo waxaas inuu jiray mar walba hal ay tuso hal ay taabsiyo mar walba saas uma shaqeyso tusaale ahaan adduunka hadda waxaynu ognahay oo taariikhda hatta aynu ku dhiganaa in adduunka ay soo mareen toddobadii ilbaxnimo ee waaweynaa ee ghayru caadiga ahaa ilbaxnimooyinkaas waaweynaa oo qaybo kamid ah ilaa maanta ay taagan yihiin oo raadkoodii la sii arko tusaalahan ahraamta Giza oo kale sida darteed ilbaxnamaas inay jirtay hadda qayb kamid ah iminka waa la arkaa oo taayada waa la arkaa taa waxa la oran karaa okay taas way jirtay laakiin lixda kale iyaga ee la leeyahay waa weynaayeen ghayru caadi ba ahaayeen maantadan aynu joogno si xaqiiqa looma arki karayo haddana inagoo aynaan wax la taaban karayo oo la arki karayo inagoo aan ka haynin haddana waynu aaminsanahay oo taariikhda mar walba waynu ku dhiganaa sababtuna waxa weeye waa taariikh waa taariikh soo jireenaydo jilba jilka ka dambaysa mar walba la isku soo sheegayay waana sababta ay taariikhyahanadu isugu waafaqeen inay jireen ilbaxnimooyinkan waaweyn waxaana salahan kamid ah macbadkii Arithmias sidoo kale taaladii Suus marka ilbaxnimooyinkaas oo dhan iyo waxyaabaha dhan taariikhda ah markii ay jireen iyagoo jira markaas lama arkaynin haddana saas ay tahay taariikhyahanadu way isku waafaqsan yihiin in ilbaxnimooyin ay jira ahaayeen sababtoo ah waxay ahaayeen wax bulshadu mar walba ay hadalka isugu soo gudbinaysay oo mar walba la is soo gaarsiinayay sidoo kale ilbaxnimooyinka waxa kamid ah gurigii Ifeye ee Alexandria marka bal hadda sawirkan eeg dabcan sawirkan maaha inuu sawirkan uu yahay sawir waqtiga laga qaaday oo jiray maaha laakiin radad artistiyaal oo wax sawira ayaa qaabkii oo kale u ekeysiyay haddana innaga oo sawirro waqtiga laga qaada aynaan haynin ayaa haddana taariikhyan waxaan aaminsanahay in ilbaxnimooyinka sidan u waaweyn ay jireen sababtoo ah waa taariikh qolowa jilba jiil uu u soo gudbinayay iyo xataa dhammaan taariikhaha kale aynu dhigano ama jamacadayna ku dhigano ama meel kale aynu ku dhigano taariikhahaasoo dhan markii ay dhacayeen qof isha ku hayay markaas ay wuxuusa u dhacayeen ma jirin haddana waa taariikh adduunku wada aaminsan yahay سيدا درتيد وحيابها تاريخنا مادامو لآمسين يحي حدا بقى نقصها النقضة ديحا أو كالدلاعي طبعا عاديا ديحو إنو هل هبين انتو كالدلاعو هادان اسكسها النقضة وشي رنتي عن غير عادي هين أنا قول دان مسلمين هاي ما قرنينو ووحس كعادي واسكدع ما قرنينو وحانس آمسين هاي إنو أها معجسو وددك وتسيي عليه أدون كان أبوري معجسداس أو الرسول كنيو محمد عليه الصلاة والسلام لسيي أحيد haddaba su'aasha koowadan marka hore aan isweydiinayna waxa weeye arintani marka si scientific loo hadlo macquul ma tahay dayaxu intuu kala dilaaqo oo laba noqdo inuu haddana isku noqdo arintaas inay dhacdo marka si scientific loo hadlo macquul ma tahay haddaba shirkadda hawada sare ee NASA siday qorayso waliba linkeeda xag hoosaan idin soo dhigayaa sawirada aan hadda aan halkan idin kula wadaagi doonana ma aha sawirro la habeeyay oo Photoshop lagu hagaajiyay ma aha waa sawirro aan ka soo saaray website-ka NASA oo NASA qaaday sida darteed aniguna hadda kuma aan ducoonayo arintan aan sheegayo ee dayaxa kala dilaacay inay NASA-na ay leeyihiin dayaxa Nabi Muxammad oo kala dilaacay iyaguna sheegayaan saas idin malihi waxaan saan hadda aan idin wadaagayaa ama baaristii ay sameeyeen iyo wixii uga soo baxday ayaan rabaa inaan idin wadaago haddaba NASA aan baaristoodii waxa ku sheegtay oo tiri NASA ayaa waxay mishin cireed u direen meeraha Saturn mishinkaasoo la oran jiray Cassini mishin cireedka la dirayna meeraha Saturn waxa uu ku soo qaatay oo uu ku soo dul wareegay oo xog uu ka soo ururinayay muddo 20 sano ah oo waqtiga la dirayna 1997 baa la diray inkastoo 2017 uu halka uu ku burburay sawirada hadda halkan idin ka muuqdaana waa sawiradii uu mishin cireedkaas uu ka soo qaaday meeraha Saturn iyo dayaxiisaba labadaba uu ka soo qaaday haddaba sawirka halkan idin ka muuqda waa dayaxa la yiraahdo Lepidus ee uu meeraha Saturn uu iska leeyahay sida darteed sawirkan Lepidus hadaad eegto waxaad hadda ku arkaysaa xariijin baad ku arkaysaa NASA-na in badan bay suudiso oo tiri dayaxan waa maxay xariijintan ku taalaa xariijintana markii loo fiirsaday waxa lagu arkay in dayaxaas oo dhan ay ku meersan tahay saa ugu wareegsan tahay arintana NASA markay isweydiisay aragtii arintan laga soo jeediyay kuwi la aqbalay mid kamid ah ayaa waxay sheegaysaa waxa macquul ah in laba dayax ama dayaxa laftiisu intu markii hore uu laba u kala noqday ay markii dambana ay isku dhaceen oo isu tageen sida hadda sawirka halkan idin ka muuqda sidii nin sawirley ay sawirka lagu muujinayo sidan oo kala macquul ahayd intay mar kala baxeen inay mar dambe ay isku noqdeen isku dhaceen isku noqoshada dambana oo xariijintan ay ka dhalatay waxana macquul leeyihiin laba walxood markii hore kala duwanaa intay isu tageen ay noqdaan markii dambana hal dayax oo Saturn iska leeyahay oo inaan maanta aragno sida darteed hadda hadaan aragtida aan isweydiino dhahno macquul ma tahay oo dhahno okay aragtaas waa macquul aan dhahno laakiin haddana waxa xaqiiqo ah dayaxaas inuusan dayaxeenan ahayn dayaxeenan adduunyada ee halkan aynu habeenka ka aragno inuusan ahayn dayaxaas uu yahay si dayaxa meeraha Saturn haddaba haddaan isla naasan ku soo noqono warbixin kale cilmi baaris kale ay sameeyeen baa waxa iyaduna qoraysaa hatta halkan waxa idin ka muuqata dayaxeenan adduunyada in imika laba dayax oo kala duwan baa la moodaa laakiin way kala duwan yihiin labada dhinacna waa laga sawiray mar waxa sawirka laga qaaday dayaxa dhinaca adduunyada dhinaca dhulkeena soo xigta oo dhinacan aynu aragno ee xaggeena soo xigta laga qaaday sawirka kalena waxa weeye dhinaca kale ee adduunka kasii jeeda ee xagga kale u jeeda ayaa isagana sawir laga qaaday haddaba maadaama oo labada dhinac ama labada oogo ee dayaxu dhinaca adduunka soo eegaysa iyo dhinaca adduunka kasii jeeda ay laba midab oo kala duwan ay yihiin NASA markay isweydiisay waa maxay sababtu aragtiyaha la soo jeediyay mid kamid ah oo kamida kuwa la aqbalay ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in laba dayax oo kala duwan ay isu tageen oo la isu geeyay sida imka hadda halkan idin ka muuqata waa dabcan waana sawir oo artist oo sawiray in saas oo kale ay kala hayeen laba dayax oo kala madax banaan in la isku daray oo la isu geeyay markii ay isu tageenna oo labada midaba kala duwan ay yeesheen أرنتانا صوت أي كسر بينيان وحي عدين تقول لجيان وحوي أو أيليهين وحا معقول إن دي حين مر أنت إن دي حين مر لأسوجي سو الله بكلاها أنت لأسكدري ومرك الدنب هل كنت يحين ما أنت أرجنا النقضي أرنتانا وحي قلياس الدريشنيان وحي عدين تكلجنيان وحوي صور كهذا هل كان إذا كم غضاء وصور دي حين لجا سو قاضي صور كان dayaxana isagana waxa ku taala xarrijintii dheereed oo kale xarrijintaas oo hadda loo yaqaan loogu yeero riima waxayna leeyihiin xarrijinta riima waxa ay dhan tahay waa 300 oo kilometer ay fogaanteedu ay dheer tahay ay la eg tahay macnaha intay dayaxa ku taala waa fogaan dhan 300 oo kilometer oogada dayaxa marka la eegana xarrijmaha waa lagu arkayaa markii la isweydiyo oo la yiri dayaxa ma xarrijmahan ku saway markii la yirina aragtiyo badan oo kala duwan ba laga kala qabay oo laga soo kala jeediyaa aragtiyaha la soo jeediyana waxa kamid ah tii aan hore u soo sheegnay oo kale oo sheegaysay in laba dayax inta la kala saaray hadana mar labaad la isku soo celiyay sidoo kale hadana waxa jira aragtiyo kala oranaya volcanoin ba ku sababay طبعا أنا هذا إذن مليه جوابت السحدة أي أركتيها لك لقبه جوابت السحن ناسو كل يوم بقرنس أنا هذا إذن مليه أرنت أنا كمان أندعون أيو لكن waxaan idin qadeynayaa un sawiradan laftoodu inay iyagu qaadeen aragtiyaha kala duwan ay iyagu keeneen sida darteed hadda waxaan isweydiinaynaa horay horta ma u soo dhacday in dayaxu intuu kala baxay oo laba kala noqday oo haddana mar labaad isku soo laba noqday haddaba waqtigaas uu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam uu noolaa in dayaxu intuu saa u kala baxay oo isku soo noqday haddii aan dhahno cadaynta kaliya maanta aan waqtiga ka heli karinaa waxa weeye inaynu helno dad marka arkay oo isha ku hayay su'aashaas tan isku weydiino oo dhahno ma jireen dad isha ku hayay oo arkay waqtiga uu dayaxu uu labada kala noqonayay tabcan anagoo dad muslimiin nahay waxaan leenahay ha waan haynaa dad tira badan oo isha ku hayay waqtigaas uu dayaxu uu laba kala noqonayay sida darteed balaan idin la wadaago waqtigaas yaa isha ku hayay oo arkay in dayaxu uu laba kala noqday haddaba dhacdadaas qaabka u dhacday markii hore hadaan idin wadaago Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waqti uu Maka joogay ayaa dadkii reer Maka ahaa kuwaas oo waqtiga gaala ahaa oo muslim ahayn ayaa iyo gaaladii reer Makaadba waxay Nabi Muhammad ay ku yiraahdeen oo ay ku qariyeen hadii aad rasuul dhab ah aad tahay oo Ilaahay uu si dhab ah kuu soo diray bal wakaase dayaxan laba u kala jabi oo laba u kala qaybi waxayna waqtiga rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku qariyeen inuu dayax intuu laba u kala jabiyo oo hadana isku soo celiyo markaas ayuu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam uu ku yiri arinta hadii aan sameeyo miyaad aamineysaan iyaguna markaas ay ugu jawaabeen ha markaas uu haye ku yiri isaguna markaas Ilaahay bariyay Ilaahayna markaas ayuu dayaxii laba u kala jabiyay isagoo halkii la taagan yahay oo la wada arkayo طبعا أرنتنا وحي أرن غير عادية وأنا صوتنا دان مسلمين هي أنا معجزة ويرنو marka ofirso dayaxu isla habeenkaas ayuu intuu kala dilacay oo laba kala noqday ayuu hadana isla habeenka isku soo laba noqday marka hada waxa laga yaabaa inaad dhahdo okay hadaba arintaas hadee dhacday yaa arkay Nabi Muhammad طبعا waa qofka arintan sheeganaya isaga saas oran karta yaa kala arkay oo arintan waqtiga isha ku hayay baad isweydiin kartaa haddaba baldadiyowga waqtigaas arintan isha ku hayay hadaan muslimiin nahay waa taariikh qoran oo taariikh ayaan ku haynaa haddaad imika adeegto kitaabka la yiraahdo Sahihul Bukhariga waxa jira xadiis uu soo warinayo Ibn Mas'uudna waxa uu kamid ahaa saxaabadii rasuulka waqtiga la joogtay ee nooleed waxa uu leeyahay sida hadda screen-ka aad ka aragtaan oo uu soo warinayaa in dayaxu uu kala jabay oo laba uu kala jabay waqti aanu rasuulka sallallahu alayhi wasallam aanu la joogno oo aanu mina joogno saadirta hada waxa laga yaabaa inaad dhahdo okay Ibn Mas'uud baa saa yiri oo isweydiiso yuu ahaa Ibn Mas'uud marka hadaan muslimiin nahay qofkan Ibn Mas'uud ee sheegay inuu arkay oo isha ku hayay waxaanu naqaanaa warbixintiisa oo dhameystiran wax walba isaga ku saabsan waan ognahay waayo magiciisa dad isweydiiso magiciisa waxa la oran jiray Cabdilaahi aabihina waxa la oran jiray Mas'uud sidoo kale waa naqaanaa caruur mulaha haawulaha sidoo kale walaalkii waa naqaanaa cutba la oran jiray sidoo kale dad isweydiiso muu guursaday hatta xaaskiisa naqaanaa ha waxa la oran jiray Zaynab hatta waxa naqaanaa inuu caruur dhalay caruurtiisa waa naqaanaa marka qofka isha ku haye ee makhraatiga ah macluumaad walba iyo inta aan idin sheegay iyo wax kale oo badan oo isaga ku saabsan ba way qoran tahay oo waan aqaana oo saas dhamaan u naqaana hatta waxaan ognahay inuu dhashay 594 taariikhdu miilaadigu markii mareysay waxaan sidoo kale ognahay inuu dhintay 653 taariikhdu miilaadigu markii mareysay sida darteed ibn mas'ud oo isha ku hayay macluumaad walba oo ku saabsan ee taariikhdiisa dhameystiran ba waanu haynaa hadaba bilis weydii qofka aan sidaa u naqaano isaguna yuu u sii sheegay qofkii kale u sheegay ee isaga ka soo wariyay ahaa saas hadana saad imka screen ka aragtaan arintan iyo dhacdadan wuxuu u sii sheegay abi maqmar hadana haddii isweydiiso abu maqmarkaas waa ay hadaan muslimiinahay abu maqmarkana sidaas oo kale macluumaadkiisa iyo taariikhdiisa dhameystiran baan naqaanaa magaciisa haddii isweydiiso abdullaahi baa la yiraahdaa abiina waxa la oran jiray sakhbara isaguna markaa yuu u sii sheegay isaguna wuxuu u sii sheegay nin la yiraahdo ibraahim an-nakhai hadana haddii isweydiiso ibraahim an-nakhai waa ay magaciisa waa sax ibraahim baa la yiraahdaa abiina waxa la oran jiray yaziid abihiisaas awowgiina waxa la oran jiray qays isaguna yuu u sii sheegay isaguna wuxuu u sii sheegay Sulaymaan isweydi isaguna wuxuu ahaa Sulaymaan ibn Mahram al-Aqmash marka u fiirso qofkii iyo jamaacadii marka arintan arkaysay ee isha ku haysay dadkii kale ee iyaguna ay u sii sheegayeen qof walba oo loo sii sheego macluumaadkiisa oo dhameystiran ba hadaan muslimiinahay waan naqaana waan ognahay sidoo kale waxaan warbixintooda haynaa oo macluumaad walba oo ku saabsan aanu haynaa cid walba iyaguna u sii sheegaan hatta Bukhari loo sheegay Tirmidhi loo sii sheegay taariikhyahanadii kale ee qoray dhamaantood macluumaadkooda oo dhameystiran ba waan wada haynaa marka hatta kaliya ma naqaano uun dadkan soo kala warwariyay ahayeen intaas kaliya ma naqaano waxaan sa hatta naqaana qof walba oo arintan soo wariyay isku haleyntiisu sidii la isku haleyn lahaa isku haleyntiisu qaabkay ahayd xiftigiisu qaabku ahaa amaanadiisu qaabkay ahayd wanaagiisu qaabku ahaa wax walba oo ku saabsan oo macluumaada waanu haynaa marka oo fiirso ilbaxnooyinka waaweyn ee taariikhda hadda salahan Alexandria aan markii intuu siyo kale taariikhnada ka waramaya marka أي سوقريا أما لقى سوقريا طبعا قف كأم باليقانها أنا ولكن معلومات أنت كحل أربعة هنا قف والبقى أرنتن سوبريا أو سلسلة اللوكل ويرني صار حكلا معلومات والبقى قصة بسن عد وياهي قرابة ديسة نرشي صارن حفتكيس أنت وياهي وحصلنا بانو هنا سادرت هذا وحلاقة مع الناس هذا أوكي أرنت لما قدامي أرن وين وغيره عادي أيتهاي ما ابن مسعود وكلية أركي طبعا وهميا وحنا هنا مخراتيال كلا أو قاد أو بدن أو أرنتن إجونا وقت جا أركي أو إيش كوهاي أوكي بلتد كاسيين بالقوة كمدا أين إمكان ساق بنا ركنا وح كمدا جبير ابن مطعم هذا بقى سويدي جبير ابن مطعم يوها وحوها صحابة رسول كمد كمدا لكن اسمه تاريخي سوحان أقنعي وحاو مسلم نغضي أو إسلامي تاريخ المركاهيد لحبق اللباتني سديد وقتكي هشيسكي حديبية تاسو مركا كادغان نبي محمد صلى الله عليه وسلم انتو اوسن انتو مكا او كتغ اوسن مدينتكين او كوباغنيد وقتكاس لحبق اللباتنكي وقتكاس إساو قف مسلم أهموسن أهين marka waqtigaas isagoon muslim ahayn oo maka jooga ayuu arintan arkay oo uu isha ku hayay isaga ayaana makhraati ka ah waxa uu leeyahay waliba waa xadiis saxiix ah waqtigaas Nabi Muxammad baa intuu dayaxa oo laba u kala jabiyay isla waqtigaas ayuu hadana isku soo laba noqday sidoo kale isla isagana macluumaadkiisa dhameystiran baan sidii ibn mas'uud kale aan u haynaa iyo qof walba oo isagu u sii sheegay qofka uu soo sheegay qofka u sii sheegay isagana qof walba macluumaad dhameystiran baan ku haynaa isaga hatta haddii isweydiiso abi waxa la oran jiray mut'im caruur mulaha haawulaha caruurtiisa waxa kamid ahaa naafic okay isagu goormo dhintay wuxuu dhintay 679kii sidoo kale dad mechanic ko kale mechanic ra hawaan mechanic ra waliba dad aad u badan mechanic ra tusaale ratan ka soo qaadano Xudayfa oo isaguna kamid ahaa saxaabadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam isagana saas oo kale ayaan macluumaadkiisa dhameystiran aanu haynaa iyo ahaa abiikum waha hooyadii maxaa la oran jiray caruur ma laha goormo dhintay xiftigiisu sidoo ahaa qof la isku haleyn karayo ma aha qof wanaagsan ma aha waxaas oo dhanba waan wada haynaa iyo inta isaga iyo inta uu u sii wariyay oo u sii sheegay iyagana macluumaadkooda saas oo kale ayaan u haynaa sidoo kale arinta kale cajiibkii waxa weeye arintan hatta waxa arkay dad kale oo waqtiga maka joogin ba tusaale ahaan Anas ibn Malik waxa uu dhashay 612kii waxa uu dhintay 719 oo 99 jir ayuu ahaa isaguna markaa waa reer Madiina arintan isaguna markaa makhraati ayuu ka yahay taasoo ka dhigir markaa xataa dadkii reer Madiina arintan makhraati bay iyaguna ka ahaayeen sidoo kale arintan waxa makhraati ka ahaa Abdullah ibn Abbas oo isaguna saxaabada rasuulka kamid ahaa sidoo kale arintan waxa makhraati ka ahaa Abdullah ibn Umar kaasoo ahaa inankii Umar ibn Khattab uu dhalay marka hatta halka waxay nooga soo baxday laba qodob in waqtigaas ay jireen saxaabo waaweyn oo iyagu marka isha saaray arkayay iyo saxaabo kale oo waqtiga yar yara oo dadkii kale ay ka waaweynaa ay meesha la jooga ay u sheegeen oo ay halkaas ugu xaqiijiyeen arintan marka dadka soo weerinayaana aad iyo aad bay u badan yihiin sidoo kale waxa jira dad arintan soo weerinaya oo waliba iyagu isha ku hayay sida uu sheegayo caalimka ibn Kathir ahaa kitaabkiisa al-Bidaaya wa an-Nihaaya waana mid kamid ah kutubta taariikhda islaamka ka waranta midkooda ugu caansan kutubta ugu caansan kamida sidoo kale arintan kale waxa soo warinaya Abu Nu'aym isla arintan kale waxa soo warinaya Sayyid an-Nas wernaha marka ay soo warinayaan waxay taxaysaa oo sheegaysaa dadyo xataa aan iyagu muslimiin ahayn laakiin waqtigaas isha ku hayay oo arkayay marka bal hadda aan idin tiriyo waxaan idin soo sheegay dad muslimiin oo arintan arkay bal hadda aan idin tiriyo dad kale oo muslim ahayn oo marka iyagu isha ku hayay oo arkayay dadkaasna waxa kamid ah Waliid ibn Mughira isagana saasoo kale taariikhdiisa waa naqaanaa sidoo kale waxa arkay Abu Jahl oo magaciisa caadiga loo oran jiray Amr ibn Hisham sidoo kale waxa arkay Al-Aas ibn Hisham sidoo kale Al-Aas ibn Wa'il sidoo kale waxa arkay Al-Aswad ibn Abd al-Yaghuth يغوثنا وحوي واسلمدي عابد جيرين وقتغاس عربتو اسغانا ابيهنا waxa loogu magac daray marka adoonkii sanamka marka sidoo kale dadkan muslimiinta ay arintan arkay waxa kamid ah al-Aswad ibn al-Muttalib sidoo kale Zam'a ibn al-Aswad iyo an-Nadar ibn al-Harith oo fiirsa marka hadda 8 qof ee mushrikiinta ah ee muslimiinta ahayn ayaa arkayay oo isha ku hayay waxayna ahaayeen waliba dadkii ku qariyay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam inuu arintaas sameeyo iyaga ayna ahaayeen ku yiri hadda rasuul dhaba tahay dayaxan kala jabi iyaga ayna makhraati ka aha oo isha ku arkay dayaxu inuu laba u kala jabay marka ofirso dadkana waa dad aan muslimiin ahayn oo mushrikiin ah hadii marka ay ku qarinayaan oo san dayaxu oo san kala jabi lahayn oo san laba inta u kala jabo oo san isku san noqon lahayn waxay oran lahaayeen oo Muhammadow arintan oo ku weydiisanay maadan sameeynin saadirta rasuul ma tiid bay oran lahaayeen laakiin ma aysan oranin marka hatta waxa makhraati ka ah cadawgii Nabi Muhammad dadkii ka soo horjeeday inay makhraati ka ahaayeen dayaxu inuu laba u kala jabay sidoo kale qaadi ayaad oo kamid ahaa taariikhyaanadii waaweynaa kitaabkiisa la yiraahdo al-Shifa iyo sidoo kale Sayyid an-Nas kitaabkiisa isna la yiraahdo Uyunul Athar taban kitaabada aan sheegaynay sawirkooda weydinka halka ka arka waxa iyaguna soo warinayaan arin kale oo cajiib ah sidoo kale Ibn Kathir kitaabkiisa al-Bidaaya wa an-Nihaaya isna uu soo warinaya ay waxa soo warinayaan arintan markii ay dadkii gaalada ahaa mushrikiintii Nabi Muhammad la jooga ay arkeen waxa yiraahdeen waa eega hadii Nabi Muhammad uu inaga ina sixray oo indhaheenii uu wax kale uu ka dhigay macquul ma aha inuu adduunka dhan oo wada sixro markaa bal arintan weydiino dadiyowga meel ma ka baxsan ka imanaya bal aan weydiino dadka Yemen iyo Syria ka yimaaday bal dadka aan weydiino arintan aynu halka inuu ku aragnay inay bal iyaguna halka ka arkeen hadii aynu bal iska hubino inuu inaga indhaheeni oo ina sixray iyo in kale saasay yiraahdeen runtii bal fiirso waa su'aal muhiim oo la isweydiin karayo hatta hadda waxa laga yaabaa adigu inaad leedahay okay waqtigaas uu Nabi Muhammad noolaa arintan haday dhacday maxaa looga arki waayay meel kale oo Makka ka baxsan maxaa looga arki waayay taban su'aashaas adigu hatta aad isweydiin kartaa taban laakiin waxaan ku leeyahay arintan meel kale oo Makka ka baxsan waa laga arkay waana ku cadeyn karayaa hadda marka warintii uu soo warinayay Ibn Kathir wuxuu sheegayaa kuwi Nabi Muhammad ku qariyay arintaas inuu sameeyay iyagu markii arkeen yiri bal dadka kale meelaha kale ka yimid ma ka soo galaya ee safarada aynu weydiino waxay sheegayaan qof walba oo Makka waqtiga soo galay oo safar ahayo meel kale ka yimid wuxuu cadeeyay inuu ay u sheegayeen inay iyaguna arkeen in dayaxu oo laba u kala jabay iskuna soo noqday marka hatta halka waxay nooga cadaatay arintan Makka oo kaliya inaan laga arag laakiin sadadkii Makka hatta ka baxsanaa ee Carabiga ka baxsanaa hatta inay arkeen وفرسحتها أرنت كلا عشيبك وحويه أرنت نبي محمد إنه طيح ولا وكلت شوية وقت جاس تذكي نبي محمد كسو هرجي ذي مكتشوي يجوا كليا ميسن أرق حتى وحكى لسكنا في القرآن كنحيد على وش يجي وحن أقولنا هاي نبي محمد صلى الله عليه وسلم أنتم مكة تجي إنه مدينة تجي حتى نمر لبعض ومكة صلى الله نقضي وقت جاء طبعا تذكي جهل ضحى نبي محمد لتشوي وقت جاء شوي وح أرنا حين ومسلمين تكورن هاين مسلمين قرآن كينو خلدين هاي صوتو أروح وشيء تيحينو الله بقى كلا شباب تيحينو مونا كلا شباب ساس أورن هاين لكن ما يصير أورن تاسو كرجن إن إندها كأركيين تيحينو الله بقى كلا نقضي مركات واحد على جابين سويديس أوكي أرنتني هدي أي دعاء وأروين تيحينو الله بقى كلا شباب إسكوس النقضي هذا واحد نوع ديسي مكة مدينة عربية أنت كبحسنايد يدت كي خلاء سفرة هاي سوق لإني ولا أركان لكن أرنتنا تيد عادي محا الدونك كلا لوجا أركواي ووضمك كلا أو أنت كبحسنو الدونك كلا محا لوجا أركواي أوكي هذا تساستر هذا نكوتش وابو هرتا مركات واحد وجهتها أرنتني مركات عايسي هرتا تتكي مهدي تعادي لوجر وقت مالين هرت واحد وجهتها إن اللي أركي كرينين وقت مالين أرنت الله ما أركي كريو صوتها مالينها طبعا طيحها سفي عن الله ما أركو مركا واحد دريم كرتاون أرنت واحد سفي عن وأركي كريو وعدوا الباب إنها ساري كرسعة هدي أي هبين تحي مركا حتى با أرنت المركا وقتها كلية إيش ستوصل لو أركي كريو واحد لوران كرا ووقت هبينا خاصة هبينك أنت هراء طبعا هدي هبينك حاجة ضمبك الله ضمب صدق ضمب طبعا وقتها حلقة دتك ويردين بالوران كرا مركا حلقة دتك سوى ذا لا أركي كريو واحد معقول إن النقطة محي وقتي هبين أو هبينك أنت صهراء أوكي هذا بحدي أرنتني أي وقت جا أي مكسا أو قد عيسي أو كد عيسي وقتي أي مكا أنت عربي أي كتشرين هبين وقتي هراء أو أنت فيد كي أي أحد طبعا واحد هلك كدري مكرتها وقتي كمركز لا يجو إن يوروب يا أمريكا وقتي جاس أي يجا محي أمريكا يعني أرنا أمريكين كست وقتي جاي سنشرين بقى يوروب وقتي جا محل جدري ملها يوروب وقتي جاس محي كتشرتي مالين طبعا واساس مركا يجا حقودا لجماعة أرك كرايو ويا ومالين تيا حسفي عنه ما أركو sidoo kale hadaba haddana aad eegto xagga kale ee cirifka kale adduunka Japan iyo wadamada kaaga dhowna hadaad tiraahdo halka maxaa looga arki waayay taban si xaqiiq ah hadaad oo aqleysan aad u hadasho waxaad dareemi kartaa waqtigaasna in iyagu maxay ku jiraan habeen saq dhaxa ah oo xilli dambe ay ku jiraan dadka inta ugu badanna maxay ay wada hurdaan أوكي هادنا واحد سويدين كرتها دبا مال كلا أون لبضع عرفة كل ففوق عين إن معقول كعين إن لقى أركها متر مالك كلا وعربي كبحسن أو وقت جاسو كلا وقت عربي كل كترته أو لقى أرك كريا هاوي كرتها صلانو واحد أورن كرا إنديا حتى ببلان سويدينو محينو أرنتن ويني عجيبك أحينو وربحنا يا تاريخه حلك إنديا أو شيء إنت يحوق كلا شوي محينو أرك ويني مسجران تاريخ وقتها حاجة هندية لقى قري أو أرنتن عدينا ساعة حتى بقى أرنت عجيب كله وحويه أرنتنا وانا هنا عطان كله كورن صوته بوق اللي رهدو قصة شكرتي بوقاس أو بوق قري أو قديمية أو فرتي أرجنال كهذا وقتها لقى قري بوقاس ويالا ليبريريك بريتش كا وحبوقاس شيء يا أو كقرن إن أرنتني أرنتنا كله لقى أركي وقتي إنديا وقتياس أو إنديا وبقر كأها خاصة بقر كي هيستي كريلا بقر كاس يو انتي حلفدي لتشوكتا ايا وقت كاس هي أركان كريلا أو كتالا كونفورت إنديا waxaan buugaas sheegaya waliba boqorkaasi intuu dhacada arkay hadana waqti dambe intuu dad muslimiin ah oo la kulmay oo dhacadii ayaguna la wadaageen inuu markii dambe uu isagii xataa uu sidaa ku islaamay marka hada taban soo warintan waxa laga yaabaa inaad la cajabto oo su'aal iska weydiiso anigu xataa su'aal baan iska weydiiyay سأدرت أرنتنا كل مركز أرتوح أرنسا أو أرنتن وأنا بالهرت هوبيا متى تاريخ سجن أو سيسحة أجرتي حدبا أنا وأنا أرنتها مركز سيان أو هوبيا وحن إيميل أدري أون لحريري بريتش لابريري مركز بل هذا عن إذن أخرية وحي أنا جيجن الأحمري إيميل كان أدرنا وحوها سدنا وقرا وحن أقرأ إن فرنتي دكوسعته بريتش لابريري قيبتي سجاشني لح هوستون وددا لندن NW1 2DB United Kingdom markaas waxaan ka codsaday inay bal warbixin iga siiyaan qoraalkan qadiimiga ah ee waqtiga hore la qoray iyo xogta ku saabsan hadaba jawaabta waxaan ka helay qaybta Asian African Reference Service khaasatan ofiskeeda India qaybteeda ku takhasustay luuqadaha daabacaadta iyo soo warinta waxayna markaa ii soo qoreen waxaanu ku faraxsanahay inaanu ku cadeyno inaanu hayno oo nu gacanta ku hayno far qadiimi ah oo qoran taas oo tixraaceedu uu yahay IO Islamic 28/7 waxa sugan oo xaqiiqa in boqor Indian ahaa inuu isha ku hayay oo uu indhihiisa uu ku arkay dayaxa oo laba u kala jabaya arintaas muddo kadibna uu dad muslimiina la kulmay inta wixii ka dambeeyayna uu diinta islaamka uu qaatay oo uu aqbalay buuga ay ku qoran tahay waxa la yiraahdaa qissatu shakruti format buugaasna waxa ku cad oo uu sheegaya in boqorkaasi sababta uu islaamnimada u aqbalay ay ahayd arintii uu arkay oo ahayd dayaxin laba u kala jabay kadibna la xaqiijiyay in Nabi Muhammad uu sidaas sameeyay sidaas ayuu ku aqbalay islaamnimadii marka hadda halka waxaan uga cadaynaysaa arintan inay sugan tahay hadana saas ay tahay mar labaad xataa ficil waxa jira anigu aan sameeyay waayo hadda warbixintan waxaan idin ka soo qoray British Library British Library-ga yani idin ka soo qoray laakiin maadaama la leeyahay arintani waxay ka dhacday boqorkii India maadaama ku dhacday maadaama uu leeyahay arinta labadeen sameeyay waxay ahayd waxaan isku dayay inaan la xiriiro oo waliba aad iyo aad aan isugu taxallujiyay inaan la xiriiro library-ga guud ama library-ga qaran ee India kaasoo magaciisa la yiraahdo National Digital Library of India طبعا library-gana shaqa aad weyn oo aad wanaagsan buu qabtay waxay sameeyeen dhammaan library-yadii waaweynaa ee India ee ay yaaleen qoraalladii iyo farihii qadiimka ahaa ee la wada qoray iyo dhammaan qoraalladii qadiimka ahaa oo dhanba intay wada qaadeen ay dhammaantood intay iskaan ka wada qaadeen iyo dhammaantood wada keydiyeen si qaab yar fudud ay dadku ay ugu tixraaci karayaan oo loo heli karayo marka iyagana waan la xiriirtay email baan u diray oo waxaan ku warbal arintan iga warramay iyo xaqiijiya taban muddo badan oo sugayay in badan kadib oo fariimahaygii iyo emailkii aan u diray aan ku colceliyay oo ku badiyay kadib muddo badan kadib ay ii soo jawaabeen waxayna marka iga soo jawaabeen igu yiraahdeen waad ku mahadsan tahay su'aasha naga soo weydiisay fart buugan hore ee qadiimka ah ee la qoray ee qissatu shakruti format iyaguna marka dabcan waxay ii sheegeen in buugaas iyo farta ku qoran iyadoo digital ay hayaan waxay si raacdeen oo yiraahdeen buuga iyo farta ku qoran hadii aad u baahan tahay tii originalka ahayd fartii originalka ahayd ee lagu qoray waxa uu yaalaa British Library-ga dabcan waa ku yar markii hore la xiriir iyo xaqiijiyay waxayna ii sii raaciyeen waxa uu buugaas uu sheegayaa qisada sugan uu sheegayaa in boqorkii Kerala in uu ku islaamay arinta dayaxo laba u kala jabay awgeed buugaas farta ku qoran iyo sheekada ku qoran halkaasna waxa sidoo kale aan wahaynaa dukumane kale oo badan kuwaas oo library-yada intii yaalo oo arinta iyaguna xaqiijinaya magaciisana waxa la oran jiray Sharaman Puruman magacaas oo badanaa la siin jiray oo loo aaneen jiray boqorka Kerala xukuma khaasatan waqtigii xukuumadii Jaira وحكومة إنتي كهريسي كون أدي تاريخ ذا مانتو مركي كون مريسي وحي كهريي قرار كودا وديرا وحا صدق لا أي إيسي راعيان بقر كاس وقتها كرلا وحا وحكومة إنتي أودا حيسي بيدادين لحب قولي كوي لباتنكي إلا لحب قولي أفرتنكي طبعا هذا داكت وقتي هذا اي شيغيانا واسلا وقتي ونوم محمد ومختا مكا او جوغي وايو 622 ka markay meelahaas taariikhdu marayso ayuu ka hijroon doona maka oo madiina u tagi doona qoraalkoodii emailka isoo qorayna waxay iyagoo sii wata waxay raadeen boqorkaasi arintan isaga ayaa isha ku hayay dayax inuu laba kala noqday mar uu la kulmay dad ganacsato ahaa oo muslimiin ahaana arintan intuu ka wareystay ay iyaguna markii u soo bandhigeen sidaas darteed buu islaamnimadii u aqbalay sidoo kale qoraalkooda intay buug badan ay isoo tiriyaan bay oranayaan waxa waqtiga uu islaamnimada waxay ahayd 627 taariikhdu markii mareysay arintan sidoo kale waxa qori bay yiraahdeen library fara badan oo Kerala ku yaala iyo qoraalo hore oo qadiimi ah oo Kerala laga dhaxelayo arintan dhamaantood way wada qorayaan waxay sidoo kale isoo qorin yiraahdeen arintan dad badan baa xataa buug ka qoray sidoo kale arintan waxa xaqiijiyay isaguna oo arintan ku waafaqay Dr. Herman Garmet oo ah nin Jarmal ah oo Kristan ah oo taariikhyahan luuqadiste ah oo wax qora sidoo kale qoraal kale oo Portugiis oo loo oran jiray Dorte Barbosa ayaa isna waxa uu ka qoray boqorka German Baramal kaasoo Kerala isaguna xukumayay oo noqday markii dambe Islaam waqtigaas xataa waxa uu faray in la dhiso German masjidka German inuu dhiso مسجد كاس أو إلا مانتا كرد سنة لجهة ليو إنديا مسجد كان وحلا دسي لح بقول باتني سجال أيدي تاريخ ذا المركي مريسي وحنا لدسي بقول كمركي ودنتي كذب صدق على إسرائيل عذنا وح حقيقي بيساقرين إيميل كودي دهان قراء كلا أو تاريخيا هاي البرتقيس أها ولورني تشوحاس تباروس يوديوغو كارتوس لبدو تاريخ ذا يدعذن وح يكسوجيان ويكقريان بوجود تاريخ ذا كتب تودا تاريخ ذا أو قرن أو ليبريري قال ليه ليه حتى يعلى إيميل كودي نمرك واحد كسر منو يدادين دعذاني مرك إنديا لأجو وأرن سي حقيقي الله بده هو تاريخ ذا إنديا دور مهمة يلمل مهمة أيوك كشرة إن بقر كشرة من وأركيدية حول بقى كلا شوية وأنا أرن سي تاريخيا لو عدي لما أنا لو أقبل سنة حي ولما ما أو كلية تاريخ لسكاء مسني هاي أونه وتاريخ لا مسني هاي أو عدين تهدي أو قرن لهليو مركا أو قدام بنتي حدي أرنتنا أعيد أرن أنا غير عادي هين أو آد وين حدي أعيد أنت يحول الله وأكل شباب إسكوسان نقضي صدق كلا واحد أنو كان حد أنها كان أنا يصابن لجاي قدامه يجون غير عادي أو آد وين وفرابضن أيان حتى هل كان يصابن لجاي ولبا عديمها أن كاني وحن ككاني تتكينو محمد هاجر سنة كوي كسور شيء كوي مكلة شوقي يدديو حتى عن مكلة شوقين يا حتى تاريخه كلا أو قرن أو لهليو أو تديو قرن حتى مسلمين هيني أو تاريخ يعني كلا أو مسلمين هيني أي أرنتن قريان أو لهليو إن كستوحت أنا طبعا تاريخ يعني ده كلا إفراه بدني قريان هدا إدير شيء جي قابك وحسو ورني يعني هدي لوبر بردقو قابك إسلامك وحوري الشرح والتعديل إلى هذا مرك لوبر بردقو أيسن حتى جاري كرينين طبعا قابكو إسلامكو وحورينا وحورين كريابا مجرو حتى عاديا تاريخ ذا إمكو وحن كل جناء نوضا نقانا كولومبس بأمريكا صاهلة أمريكو يمد لكن كولومبس أمريكا مركو سواء عقلية يا للسعودية يا أركية يا كسورية دتكي أركية يا حيان مقعدي ملايا قانا يا دلي أبيشود يا قرنيا عرور مدلن وحاصلا إنه نقرنين هذانا تاريخ ونأمسناه لكن أرنتن إسلامكم مقابكو أسورني هذا أن دينسو بندقي عديمها وحاصلا بالله قرنيا وقدام بنتي وحاصل المركان صورنا وحي النوع قدينا سا أرنتن إنا أهيد أرن صار عضي سميينا نبيجي وياهي وصدر محمد صلى الله عليه وسلم قف والبا أنو محمد كشك سنة وحن كل يرجلنا إنه آخر يبل نلاشينو محمد قابك أهيد لما أنت نبيد ما سنتي سدوا كله معجزة أقوى يناد أبي الرسول كان صلى الله عليه وسلم لصيها وعي عيد قرآن كأي عيد رنتو أنا فرصة سجلك قيبض نهارا إنه صار شاكني إنه تصلص كشرب حني سيد قلني هين طبعا إن كان ما نتحليناه النار وقت جن جوا لما تود مركز عين مين إشكوا عن أو مين أركين لكن سدا أكوس أكود عن إنه كر ميننا إنه كأميننا لكن قرآنكو ومعجزة إلا ما أنت إن تحت على وقرآن كانوا يمعجزة المديسنا وحلوا ويرا معجزة ولي قد بجريسة أي الله ويرا صوته قرنيال فربان أصان ولا معجزة أي قرآن قصها قرنيال بنا إيمان دوننا ومعجزة تحت على sidoo kale quraanku waa mucjisada kaliya ee ay maanta la tusi karayo laguna qanqan karayo dadka kale ee muslimiinta ahayn sababtoo ah qofka aan muslimka ahayn wuxuu oran karayaa nabi maxamed inuu tayax laba u kala dileecay anigu ma aaminiyo sababtoo ah ma arkeenin buu oranayaa laakiin qofka aan muslimka ahayn mucjisada ugu weyn ee maanta lagu qanqan karayaa waa quraanka maantana inaga qofka aan muslimka ahayn kaliya waxa looga baahan yahay in la dhaho quraankii waa kan buugan akhriso محوها قتلتن قرآن كأنا لجيسو واحد أغان دون تمركا تنتهدو إني حق تاي إني يسن حق عين مركز أغان دون تاي بوكان آخرسو قتلتن سو لجيسو إنت سو كليا أيام هانتا إنك اللي نوجب بعنياي هدي إنه دونينو إنه مركا تنتهنا إيه حقنا مديدا أي نقطينو حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم لفتيسو وحقو يلي نبي والبقى يا رسول والبا معجزة أيو إلهي سينيه معجزة أو مركا أي كل راقيين dadkii marka waqtiga loo soo diray aniga sawi rasuulka iska hadlaya mucjisada kaliya ee la isiyay waa waxyiga iyo quraankan aad akhrineysaan ee leeyo soo dajiyay weeye ayuu yiri runtoona fiirso rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo ilaahay uu siiyay mucjisooyin marka 1500 mucjiso ka badan ayaa hadana rasuulka daba xulooyay mucjisada kaliya ay la siiyay waa quraanka taasoo ka dhigan mucjisada quraanku sidii uu weyn tahay weyni waxa ay ka qabto gabi ahaanba waxa ay qirisay dhammaan 1200 iyo 1500 kale ee mucjisooyinka ah ee rasuulka la siiyay waxa dhamaantood wada qariyay oo marka dusha ka wada maray quraanka ayaa dusha ka wada maray Rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadal kiisa waxa uu ku sii daray waxa aan rajaynayaa maalinta qiyaamada inaan noqdo qofka iyo rasuulka marka dadka ugu faraha badani ay raacsan yihiin tabcan sababtuna waxa weeye quraanku waligiiba uu jirayaa quraankuna qarni walba dadku markay akhriyaan ay arkaan qarni walba marka malaayiin iyo malaayiin oo qof ayaa marka quraanka sawirkiisa marka ku soo islaamaya oo ilaahay uu ku soo hanuuninaya ugu dambeyntiina halqadan insha Allah halkaas aynu ku joojin doonaa halkaana marka waxa inoogu soo dhamaaday sanadkii 8 hijriga ayaa halka inoogu soo dhamaaday halqadeena dambe waxaanu geli doonaa marka sanadkii 9 hijriga aynu geli doonaa dabcan taasoo ka dhigan in siradii dhanaa iyo nolosha Rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadda waxa inoogu harsan oo kaliya 3 sano oo kaliya ayaa hadda inoogu harsan runtina qodka aan hadda aan doobayo ee marka siirada iyo halkan aan marayno maadaama aan hadda waxa ina harsan 3 sano ayaa ina harsan maadaama aan nari waxa igu soo dhacay hadda aan hadda xasuustay qoraal aan xali aan arkayay qoraalkaas wuxuu ahaa marka Abu Bakr Siddiq oo rasuulka weydiinaya oo ku ornaya rasuul Allah waad ciraysatay ku ornaya rasuulkuna marka u jawaabayo marka halkan waxaan uga dan leeyahay Abu Bakr marka uu rasuulka u kula rasuul Allah waad ciraysatay maanta halka aynu marayna waxaan inaguna leenahay rasuulka hadda oo xogaa uu soo ciraystay baynu leenahay maadaama 3 sano oo kaliya marka ay inoo harsan tahay ugu dambeyn insha Allah inta aan ku kulmi doono muqalkan dambe dhameyntiina salaamaya